mar annaga xukuumaddiisii waa lagu kacay, annaga laftirkeena caraan qabnay, oo maxaa yeelay guddoonkii bay naga xoogeen, gacan ay iyaga maartay, oo sifa sharci jarca oo sheekh aadan madoobena looga saaray, anigana laygaga saaray guddoonka, oo baarlamaan guddoonka la cayrinayo xubnihiisa kalena ay joogayaan, weligaa ma arta waa idinka dhammaatay la dhahayo ayaana lagula kacay. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV, ku soo dhawaada barnaamijka Xog iyo Xusuus oo aad ka daawataan telefishinka caalamiga ah ee Goobjoog. Barnaamijka Xog iyo Xusuus waxaynu ku wareysanaa waaye joog dad ah oo runtii usoo joogay wax badan oo dadkan iyo weliba sidoo kale dalkan Soomaaliyeed ku dhacay iyo taariikho hore. Barnaamijkeena Xog iyo Xusuus waxaa marti noogu ah maanta Professor Maxamed Cumar Dalxa oo soo noqday xildhibaan, sidoo kale xilal kala duwan ka soo qabtay dalka Soomaaliya sida guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaynu maanta ka wareysan doonaa arrimo dhowr ah oo ku saabsan taariikh nololeedkiisa, waxyaabihii uu u soo joogay ee dalkan ka dhacayay, iyo sidoo kale arrimo kale oo la xiriira burburkii dalka markii uu ka dhacay kadib, waxyaabihii dhacay, heshiisyadii lagu galay dalalka markaasi deriska la ah Soomaaliya. Arrimahaas oo idil ayaan ka wareysan doonaa Professor Maxamed Cumar Dalxa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Yuusuf Cabdulaahi Maxamed. Barnaamijka waxaa soo diyaariyey Cabdicasiis Axmed Gurbiye. Dhinaca kaamirada waxaa iga saacidi doonaa Wardi Axmed Cabdalla. Barnaamijkeenna waxaa sida aan hore idinkugu sheegaba marti inoogu ah Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah dadka sida weyn looga yaqaano geyiga Soomaaliyeed. Professore, marka hore waa ku soo dhaweynayaa, aad baan kaaga mahadcelinayaa in waqtigaaga qaaliga ah aad ina siiso. Su-aasha ugu horreysa ee aan ku weydiinayo waxa ay tahay, wax ma noogu sheegi kartaa noloshaadii xilligii yaraanta iyo sidoo kale waxbarashadii heerarka kala duwan ee aad soo qaadatay? Mahadsanid Yuusuf. Marka hore adiga iyo Gurbiye, Wardi, dhammaan bahda Goobjoog TV iyo dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkeena la socda, salaanta Islaamkan idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sanan kadib, haddii aan in yar aan ka xuso taariikh nololeedkayga yaraanta, markaan ka bilaabo dugsiga Qur'aan dhexe hoose magaalada Walaweyn la yidhaahdo ee gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan Koonfur Galbeed ayaan ku dhashay, ku barbaaray, halkaasaana aan ku soo dhammaystay shaqada aan ka bilaabay 17 jir anoo ah, kuna guursaday tala waalid. Waxaan ahaa nin yaraantiisii hobbigiisa uu yahay sportiga iyo fanka. Kubadda ayaan ciyaari jiray oo cagta ah. Waxaan gaaray ilaa heer aan usoo safto kooxdii dekadaha oo interpartualna la odhan jiray. Xagga deegaankana markaan u ciyaarayayna gobollada nagu dhowdhow, Baydhabo iyo masalan Balcad iyo Buurhakaba iyo Qoryooley ilaa adiga degmooyinka dhowdhow Afgooye iyo ayaa waxaan ahayn kubadda cagta, maartay raggii markaa koox oo ay u dhisnayd hay-addii dhismaha u qaabilsanayd hoggaanka dhismaha xooga ama projectigii markaasi la oran jiray Balidogle, oo mahalliha ka gaadhe ee aniga rag abaal igu leh oo aan mar waliba inaan xuso iga go'an tahay, oo ay madax ka ahaayeen Ibraahim Sheekh Cali Xaafuun, Ibraahim Jeeb la oran jiray, iyo Cumar Xaashi Aadan, Allaha u naxariistay, ee labadoodaba ay xilal ayagoo haya, midna qaraxii beledweyne uu ku dhintay xilligii maaragtay Sheekh Shariif madaxweyne uu ka ahaa dalka, oo Cumar Xaashi Aadan ah ninkii beledweyne ay geeyeyna ee igu horreysay iguna dambeysay ahaa xilligaas, iyo Ibraahim oo hay-addaasi ninka Balidoogle injineerka ahaa ee dhisay isagoo laba xidiglaa ilaa markii dambena dhismahaasi markii uu soo gabagaboobayna dibadda uu u aaday, oo qadarin runtii aanan la ilaawi karin igu leh nool shayda yaraan waxbarasho
مركان أنا عن قيمي وصدح يتوان سنة إلى جامعات أنا عن كبح كلية اللقاضها أفر سنة جهير فرصة إي سي أنا مشاهر كي نقاضنا يا وحنا برنا يا أردينا كبدنا العيارة يو سلاسي ورتا وح تاريخ ذي ذا سكوت دوبن وحبر شو يو هواية ذي هي كو كم تكافن كي سبورتيكا يو مش عن كل شيء يعني عن كسر قاضنا يا إنتاسي ويا وما حسنت هاي حنكو الدين يا دتك حكوا برتين كام عدي ومدة سيدي بركو نقطة وما حسنت هاي كام عدو ورتا برا مركا عدي عن نقطة نسيتو حكا هو رئيسه إن عن نقطة أسيستن عدي أو هذا مركا عدي هو فول أح أو مركا أي شروطها كله مال كله وحبر الشدة يا دي أما أتكود تتشهدو ولو تحجريه وهالكد لكن مركا دلك نيو حكوا برتاي أدي أتهاي أما كلية ده لو قاضنا يو بدنا ب يا أتكتي معه مركا كلية ده أفافك كلية ده لو قاضها وأنا كبجل أركي أفرت سنة أي أهيد لغة ده إذا كواد وعربي يتن لبات وأيضا أي أهيد إنجليش كلية ده سو أفر ما أرتي لو قاضوا لو برهنا أي والله يسدل صارناين talyaaniga iyo faransiiska ingiriiska iyo carabiga iyo soomaali oo si cilmi ah oo aydana aan ku qaadanayney oo rag hadda maanta ee qubara ay la wada yaqaano soomaalida macallimiinta aan ku xusi karo Cabdulla Mansuur iyo Ciise Maxamed Siyaad ay ahaayeen kuwa ajaanib oo soomaali kaliya aan ahayn oo iyagana ama ka socda wadamada Yurub hadii ay luqada ingiriiska ay tahay professor oo ka yimid ingiriiska ama kuwa kale ka soo jeeda talyaaniga ama frans ama dalal kale oo carbeed suudaan oo kale ayaa wax noo dhigay iyo siiriyaan oo kale oo anaga macallimiinteeda aan ka xusuusto marka darajada ardayga ay ku qalin jabinaysid marka adiga ay gaarto 414 ama 404 aan idhaahde ayaa waxaa lagu ogol yahay inaad assistant noqotid adoo lagu eegayo يعني شروطه كله دين اخلاق دا لنن معلم اما بروفيسور لو ديارينا جامعات علمي ضد ما انت اهل وا سهر استاغيا تاي اقونتا دي كريا ما يسن عين وحيا وفرا كله ايدا لغا ايغيو ايا ايدنا انت هاس ايدنا اي كوسيت كنيد مركا اني مركا شروطها سي امبان بوحيي وحان كيناي bundooyinkii loo baahnaa darajada cilmiga 404 wax ka badan baan markaasi 410 ugu sareysay 100 color ayaa la dhigi jiray ala kulli hal oo excellent ah sidaasi markii la igu qaatay ayaa noqday barakaali ama afka qalaad wax lagu dhigi jiray assistant professor waxaan ku shaqeeyay 1984 tii aan ka baxay kulliyadda afafka jaamacadda umadda marka sideetan iyo shantii sideetan iyo lixdii sideetan iyo toddobadiina takhasus ayaan aaday saan u soo diyaariyo master degreega iyo diplomka loo yaqaan diploma caali oo waxaa la yidhiray dalka Suudaan anaga iyo rag saaxiibo oo shan ku ah oo hal gabar Soomaaliyeed ay nagula jirtay Ruqiya ma aragtay Maxamed Baare gabar oo aad u edeb badan aan ka xusayo iyo saaxiibkayga Maxamed Cabdi Maxamuud uu nool yahay maanta xamar uu joogo iyo Cabdirazaaq Hiirad oo asagana reer Puntland ah oo hadda saaxiibkayga asagana ay u sheegay inuu London joogo iyo gabadheenaasi oo iyadana kulleyba wadamada Yurub meel ay ka joogaan intoodaba marka dadkaas aan isla soo qalin jabinay aan iskala soo baxnay macadka aqoonta sare ee lagu qaato iyo takhasusyada oo ay leedahay jaamacadda ama aan idhaahdo Jaamacadda Carabiya ururka Jaamacadda Carabeed oo aan xubin ka nahay siiba hay-adda ay bixisana ay ahayd hay-ad la yiraahdo Al-Munadama Al-Carabiya Wal-Tarbiya Wal-Thaqaafa Wal-Culuum Alexis ku magacdheer oo ku lahayd xataa maaxad halkan oo ardayda Soomaaliyeed waxay ku baranayeen oo markii dambe markaan soo qalin jabiyey oo aan maaxadkaasi fursad u helay oo aan ahaa ragii lecturer-ka ahaa wax ka bixinayay oo ragii wax ka dhiganayay runtii aan ka xasuusto Cumar Finish oo maanta gudoomiyaha runtii gobolka Banaadir iyo Duqa magaalada ah
rag fara badan oo tayo leh ma gartay ayaa maacadkaasi intaan assistant ka aan ahaa iyo intaan professor ka markii aan soo dhameystay 1989 takhasuskayga oo master degree linguistics aan soo qaatayna jaamacaddii aan ku soo laabtay isla kulliyaddii luqadaha halkaasaan anoo full lecturer ah grade A ah oo aan bilaabay inaan markaa jaamacaddaydii oo shalay iyada soo diyaarisay ama kulliyaddaydii aan wax ka soo bartay iyo dalkaygiiba aan dib ugu soo laabtay anoo waxbarashada halkaasi aan qaybtaydii markaa aniga laygu lahaa waajib aan gudanayo ayaa anoo imtixaan qaaday oo aan arday soomaaliyeed ee weliba meel aan ka dheereyn agagaarka shabeelle imtixaan aan ka qaaday oo weliba markaa ay ahayd meelo oo markaasi oo ayaga waxbarasho oo iyada markaa part-time aan ku ahaa matalan maacadka hadda aan sheegay part-time baan ku ahaa kulliyadda saxaafadda ayaan part-time ku ahaa waxaan markaa part-time ku ahaa markas la oran jiray maaragtay almarkas athaqaafi alcarabi liibi oo liibiyeeda ay furtay afka carabiga oo ayagana lagu baranayay oo hable iyo wiilan lahaa iyo jaamacadda kulliyadda aan ka tirsanaa markaa ee afafka oo food lecturer oo markaas iyada aan ka ahaa bara buuxa halkaasi marka iyadoo marayso ayaa qaraxii markaa hadda waddanka markaas dagaalkii sokeeye iyo burburkii dowladda ayaan marka kula koobsaday aroo fresh ah waaya burburkii kadib amaba burburkii waxyaabaha aadka laguga xasuusto waxaa ka mid a inaa heesaa ahayd oo fanka a ku jirtay sidee uga qayb gashay heesihii hirgalay waxaa sidoo kale nooga warantaa heesta waa 15 jir aniga burburkii horta ma ahayn fankaygu waa ka horeeyey intaan ardayga ahaa saad la socotid iskuullada marka la xirayo xaflado waxaa la sameeyaa oo lagu soo bandhigayo aqoonta faa'iidadeeda waxbarashada ardaydaasi lasoo xuli jiray ayaa waxaan ka mid noqday ardayda badanaaba markaa xagga heesaha codad ahaan la tijaabiyey aniga la ii dhiibi jiray maaragtay heeso oo markaasi oo ay khuseeyaan waxbarashada laba markaasi unbaad noqonaysaa marka adiga aad kolayba matalaad la yidhaahdo tacliinta nin ku fiican oo markaasi ku matalaya dhinaca fiican ama arday oo markaa ihmaal ama xoogaa sameeyey maaragtay dib ugurasho waxbarashadiisii oo asagana matalaad oo xoogaa saaqidnimada dhibka ay leedahay iyo ardayga si ay uga waantoobo ayadana lagu soo bandhigayo marka badanaba ardayda loo soo qaato dadaalka iyo heesahana markaa taa iyadoo marka halkeedii ay tahay deegaanka aniga aan kuu sheegay ee walloweyn balidoogle ayaa 1977 horaanteedii waxaa soo degay ciidankii qalabka sida soomaaliyeed dardartiisii kacaankana markaasi isagana aada maaragtay u caabanaa halkaas oo dhammaan qeybaha ciidamada cirka ciidamada difaaca cirka ciidanka commandoska intaan oo dhan ayaga markaas ay halkaasi ay degaankaas ay soo buuxiyeen ayaa waxaa kasoo dhex baxay koox faneed oo ciidamada ah oo markaasi ay hormuud ay ka yihiin cali diiri cali gaab oo nin mu-alif weyn ahaa allah u naxariiste oo reer jabuuti kasoo jeeday laakiinna ahaa marka ciidamada xooga dalka ee soomaaliyeed saraakiishooda mu-alifna heese badan hadda isaga cali u tiriyeyna allah yarxamhu marxuumka uu meesha uu ku alifay oo heestan hadda adiga aad soo qaadatay shankaroon keliya maahane heesta salaad derbi uu qaaday ceelbuur ayaa heesaha si uu meesha ku curiya ay ka mid tahay hees la yidhaahdo dhigmaayo tuutaha oo cali diiri cali gaab uu leeyahay balidoogla lagu alifay riwaayadii if iyo aakhira gebigeedaba meeshaasi ayuu ku sameeyey afrikais buuro israa'iil ma boodeen beri dhexe intuu dego birta kuma afaysteen waa 100 yahuudiyo rag baabiirinaya beelka ufinaya barqa laguma gaaro heestaasoo cajiibka ahayd oo iyadana xasan aadan samatar uu qaaday kulli meeshaas uu ku sameeyey ayadan balidoogla lagu sameeyey marka kooxdii horseed oo dhan baaba meesha aan idhaahdo
marka heesihiisi aadka loo jeclaa oo anagana ardaydii dadkii markaa soo baxay ee fanka xiiseynaya anigana aan ka mid ahaa ayaa waxaan xifdinaynay heesaha abwaanka ciidamada markay noo yimaadaan anagoo arday dugsiga hoose dhex dhiganayno ayaga meesha ayagana ay riwaayadaha iyo goosyada ay noo keeneen ayaa la camirayay fanaaniin fara badan baa noo imaanaysay walaalaha hargeysa oo fanaaniin badan oo caana oo la wada yaqaano oo damaanta dhammaan haddii waa xusaya aan iraahdo ahaa oo dhan aan ka bixi karin rag waaweyn oo murti iyo iyagana raggii reer dee waa taqaanaa hargeysa hooyga fanka ya dadkii asalka u ahaabaa ka wada maratay meesha markay keenaan riwaayadaha meesha ay soo maraan ilaa iyo hadde waddanka sidan ma aanu ahayn ilaa iyo beled xaawo ilaa iyo kisimaayo ayaa ay isku furnaydoo basas bay maratay ay wadan jireen fanaaniintu mar heegana kusoo gelayso mar horseeda kusoo gelayso mar waa beriya kusoo gelayso mar waa beri hargeysa ku imaanayso yacni annagoo dhan waxaan ahayn meel magaalo faneyd center u ah iyo ciidamadiiyo marna kubadda iyo sportiga noocyada kala duwan oo ayagana laga helayo oon wada ciyaarayni marka magaaladaasi saas fan iyo sportiba ay ahayd magaalo camiran ayaa markaasi heesaha meeshaasaan horta kasoo bilaabay dabadeedna 80-meeyadii ayaa fankeygii inaan horumariyo sportiga waxaan usoo saftay waataan ku sheegay dekadaha laakiin fanka inaan cajalado iyo magac aan ku yeesho heesaha hirgale aan kasoo qeyb galo caldiiri caligaab murtidiisii iyo heesihiisii oo heestaa ugu caansan shinkaroor tu kalaa jirta barne la yihaahdo heese kalaa jira kaalinta kuwad aan ku galay hodan ma ahan dhegarey oo cabdirasaaq jaamac muusen la yihaahdo oo aan ahayn maaratay dhinaca waxbarashada reer walloweyn oo markii dambe isagoo generaal ay ugu dambeysay dadkaas oo dhan oo aan dadkii isla soo wada kacay waqtiga aan ahayn ayaa waxay ii suurto gelisay inaan maanta kaydka ee cajaladaha soomaaliyeed maqal iyo muuqaalba inaan ku yeesho heeso oo haddambadi shan dadka ay maaratay aada u garanayaan heestani shankaroon ay kamid tahay oo caldiiri caligaab iskale musigane iyo laxanka aniga aan badi leeyahay laakiin barsoolka iyo isku dabaridkeeda uu lahaa allahu naxariistee daawid cali masxaf wayahay mudan aad ba umahadsan tahay waxaan ku weydiinayaa waxyaabihii waddanka dhacay burburkii iyo sidii ay nolosha ahayd waxay iga warantaa maalinkii 26-kii January 1991 halkay joogtay noloshu sidee ahayd markaas xabaraan joogay wataan ku iri anoo imtixaan arday ka qaadayo ayaa madaxtooyada waxaa kasoo dhacay qori dayaankiisa yacni aan horay weligeyga u maqal taasi waxay dhalisay iyadoo awal maxamxamtu ay jirtay inay dagaalo ay ka socdaan waqooyiga gobollada dhexe meelo kamid a oo dowladdu ay ku kacsan yihiin USC oo iyadu markaa laleeyahay jowhar bay markaan soo gaartay waxawaa kasoo gudubtay hiiraan waa soo dhaaftay arrimahaas oo dhan iyo xamaro aan maaratay ee bilaabatay laga dareemayo in jawiga uu cakirmay uuna deganayn ayaa dayaankaasi maalintaasi markii dhegaheenna uu kusoo dhacay ardaydii iyo annaga hal marba istaagnay xaaladu inaysan wanaagsanayn markaan arkayn ardaydii waan fasaxay iskuulkii waan soo xiray waa soo baxnay isla markii magaalada isbedeshay isu socodkiibaa siyaabo kale annagoo dhan waxaan aragnay dadkii oo kale jahwareer yowmal qiyaamaha waxaa lagu gartaa lin markay timaado dadka gabadha iyo aabaheeda ama gabadha wiilka iyo hooyadiisa ama cunugta iyo islaantii dhashay ayaa xataa ay kala wareerayaan ma garta taranaasa sukaara wama hum bisukaara ama yom yafiru lmaru min akhiihi marka suuraddana lagu sheegayo maalinta ninka maaratay ee walaalkiisa ka ordaaya aabihiisa ka ordaaya ama saaxibatihi wa banihi magarta tiyoo kale ad arkaysa dadkii oo saan cunugii la kala lumay ah wiilkeyga ah waxa ka halkaa ayo shabeellaan soo aadnay oo jaamacad markaasi oo iyada daraasaatul islaam kuliyad la yihahdo ay ka furnayd meeshi waxba ma joogo taxiyaa meesha shabeella laga raaci jiray loo badnaa booseejo ahayd wax jooga male meeshaan hadda mool kale leeyahay ee dahabshiir iyo kulli ay iskugu tageen ma aragtay ganacsiga weyn ka furan kuraajidalsuud baa la oran jiray halkaasaan taxi aniga ardaydaydii laba gabdhood miya saddex miya ayaan ku ahayn maan dhumanayna ay soo raacay halkaasaan gaarigii kasoo raacnay taxiga
dhinacaan wadada marka mukarramaan rabna inaan aadno way xiran tahay la yidhi wadada kaliya furan haa isla markiiba saacada maata maysan qaadanin wadada hoose ee dekadaha horumarta halkaas aan marnay sidii aan ku tagnay madiina oo abtigeyga allah yarxamhu oo aada nin ciidanka loo yaqaan aada mobil looran jiray oo guri kulahaa isagaana aan la joogay ayaan sidii ku aaday xaafadiisii halkaasaa maalintii oo dhan dayaankii oo sii xoogeysanayay dagaalkii sinai bay ka dhacaysaa halkaas ay ka ololeysaa inta kamay dhinaca daynil xaggeeda waay dabaq korkiisaan saaranay hadba meeshay holcayso markii dambe waxaa la isugu yimid xaafadii aan deganayn madiina wada jir markaasaa qaxi bilowday oo kala orod min walbow min xayu ji'ta meeshaad markii hore ka timid aad annaga markaa orodkeenii annagii abti iyo wixii ciyaal wixii kale joogay oo magaaladii oo iska fadarowday hubkii oo faraha ka baxay magaaladii oo yaacayso oo nin walba dhalma yaryar qoryaha iska wataan sidiiyaan waxaan ogaga cararnay magaaladii waxaan gaadhnay meeshii markii hore asalooga laga yimid wallaweyn markaasaan meeshaasi aan ku nagaanay haddana markii dagaaladii oo haddana mar labaad ee xamar layskala baxay oo madaxweynihii xilligaas allah yarxamu maxamed siyaad bare uu ka baxay xamar oo isagana goboladaas gedo iyo aaday xaggeeda haddana waxaa layskugu yimid degmooyinkii iyo goboladii sidii laysu ceyrsanayay marna haddana sii soco soo soco rogaal celin inta aan isjiidkaas dhexdooda magaalada walaweyne waa magaalo istraatiiji ay ku taalo sideed degmo ayay isku xirtaa sagaashan kilomitr bay xamarna u jirtaa laamiga islamarkii xamar waxa ka dhacay hilaaca iyo markii xataa dagaaladii dambe xataa ee sokeeye ee xamar lagu diriraayay ay u dhexeeyeen maaragtay labadii marxuum madaxweyne cali mahad ay kala hogaaminayeen iyo jenaraal caydiid hilaaca ee ka dhacaya xamar hubka laysku ridaayo yacani magaalada ay waa girireysay sagaashan kilomitr markii dambena waa kasoo cararnay haddana halkaasa laysku soo rogaal celiyey waxaan kusoo ururay haddana afgooye dhulkaan mareeray zabiid iyo caanoolo deegaan ahaan anoo markii horeba xagga hooyana aan ahaa wallaweyn aabana aan kasoo jeeday dhinaca afgooye hadda halkaasaa waxay ahayd ka runmi farumi tirada carabti marna garna sii gel marna kasoo car marna soo bax marna ku laabo ilaa markii dambe nolosha ilaahay baa yaqaano marka waa waqti bay ahayd waa laga sheekeyn kara waya waxaa kaloo ku weydiinaa sidee uga mid noqotay ururkii samo maxaan ku yihahdaahe garabkeesa ahayd macali mahdi mise jenaraal caydiid waa mahadsan tahay ururkii samo wuxuu ahaa urur markii la sameeyey haddee jabhado hubaysan waxaa ka daba samaysmay ururo siyaasadeed oo aan hubaysnayn maadaama xaaladda marka soomaaliya isu bedeshay marka jabhado iyo isbahaysiyo dadka soomaaliyeed qolo weliba marka iyada bal siyaasadan cusub iyo waagan maaragtay hor leh si aanan looga harin bal dadka ee wax tirsan kara ee waxna markaasi iyagana ummadda soomaaliyeed la wadaaga annagana damiirkeena kama marnayn in maaragtay oo dad marka iyagana ahaa dad wax ku ool ahaa ama dadkii indha u ahaa ayaa beesha maaragtay maanta samo oo urur ahaan ee iyada ku midowday oo jereer weyne ahaa ayaa rag oo markaasi qaar dowladda u shaqeyn jiray dowladdii hore ee dhexe ee la burburiyey oo ay ka mid yihiin marxuum mawliid macaani marxuum arbo dadka la yaqaano unbaan ku tirinaya oo caanka ahaa ma gartay dad kale oo runtii sidaas oo kale oo iyagana aan lasoo koobi karin oo iyagana qeyb weyn kulahaa asaasideeda ayaan isugu nimid gabdho ayaa xataa markii hore wax kulahaa dad oo saraakiil oo iyaga laftirkooda ee aada qiimo ulahaabaa maaragtay qeyb kasoo noqday oo hadda maaragtay aadan xasan cali aadan mobil aan ku sheegay cornel oo saadka ciidamada madaxa uu ka ahaa intaasoo idil iyo rag kale oo iyagana laftirkooda dibadaha ku noolaa oo dhammaan isu imaatinkaasi in urur siyaasadeed la sameeyo
ayaa ururka ayaa sidaasi ayuu ku yimid odayaal dhaqameed iyo iyagana aan sidaas oo kale runtii doorkooda mugle oo iyagana qaadanayay iyo intellectualkaas ayaa waxaa la sameeyey urur la yihaahdo Somali Agricultural Mooki Organization oo samada soo gaabi ah. Markii dambe ururka wuxuu u ekaaday agriculture marka yihaahdo iskaashatooyin beeraley ama urur samafalo kale ama NGO. Marka si ururka marka looga dhigo urur ma aragtay siyaasadeed ee muuqda oo shirarkan uga qaybgeli karno magac oo ma aragtay isla markii attractive ah ayaa waxaan la baxnay samo isladiyo kale abbreviation kale soo gaabiya ah SAMO Somali Africanist Mooki Organization. Bas erayga Africanist dad badan baa ma aragtay ayaa waayu idinka kaliya wax African ku jiro ayaa marka anaga waxa we are pure Africans ayaa la dhahay marka dadka anaga waxayna ma aragtay ma barxana ma gartay adiga sidaas oo kale urur kale oo ayagan aan hubaysneyn oo SNU Banaadiri ay ka mid tahay ayaa samaysmay urur kale oo ayagana ayaa ma aragtay marka isbahaysadii marka waxa laga maarmaan noqotay isbahaysii waaweyn abuurmay SNA oo General Cayidiid horkacay SSA oo Allah yarxamu asigana madaxweyne Cali Mahdi Maxamed oo horkacay annaga marka maadaama aanan hubaysneyn geographically waa xisaabtanay maxaa yeelay innaga laftirkeena sareer samo sagaal gobol oo aanan muran ka taagneyn ay maanta degaan labada webi inta u dhaxaysa dadka beeraha wax soo saarka dadka farsamada ilaahay ku manaystay ee Muqdisho marka la yiraahdo beesha hadda ee maanta ugu weyn waa Hawiye ma gartay oo deegaan ahaan ee maanta waxa kale marka deegaan ahaan ee ugu xoogga badan ee tir marka la yiraahdo ama taye kule haddee garaashkaad gashid korontada wiil xirayo kan tubada gelinayo makaaniga gaariga samaynayo fuundiga wax dhisaayo kan fariyamada ah kan dharka samaynayo kan maanta qudaarta kasoo gelinayo iyo wax soo saarka ee ku howlan labadan wado Balcad iyo Afgooye ka imaanayo shabeellooyinka dadkii Soomaaliyeed ee garan kara ee qadarinaya ayaa waxay noqdeen inay lasoo dhaweeyo oo sama SSN lasoo dhaweeyo oo garab annaga oo halkaasi aaday iyagana ay u badnaayeen maadaama strategically dadkan sagaal gobol oo hiiraan laga soo bilaabo ilaa iyo maartay Kismaayo ay degayaan inay dadkaas wax la qaybsadaan ay rabaan maadaama madana Cali Mahdi xoogiisa Hir Shabeelle isbahaysigiisa ay ka tirsanaayeen annaga intii Hir Shabeelle ahayd ee naga jirtay halkaas isbahaysig SS la galeen laakiin Shabeellaha hoose ilaa iyo Kismaayo ayaa mar waxa ka talinaysa SNA oo General Aidid uu hoggaaminayo anaga iyo marka ay Sheikh Jaamac oo asaga walow uu ka soo jeeday Hir Shabeelle haddana siyaasiyan dhinacan ma aragtay ayaan isla wada qaadanay oo inaan garab ka ma aragtay oo SNA oo General Aidid uu ka ahaa ma aragtay isagana hoggaamiye ka ahaa ayaan wax la wadaagaynay hadda markii dambe ururadii waa ballaarteen hadba dib u heshiisiin Addis Ababa lagu bilaabay Addis Ababa waan wada tagnay kadib isbahaysiyada ay abuurmayaan kadib haddana Kenya haddana la wada tagay marka laga reebo carta inta kale waxay ahayd isbahaysi SRRC ba markii dambe kii noogu dambeeyay uu ahaa oo la iskugu yimid dad SSA ahaa markii hore dad SNA ahaa oo matalan tusaale markaan ku soo qaato SRRC waxaan ka noqday aniga xogeyaha guud Mawlid ba Allah yarxamu walaalkayga markii hore uu ahaa laakiin asagana haddana group kale oo Ismaan Caate iyo Allah yarxamu qanyare iyo ma aragtay Xaaji Muuse Suudi iyo Cumar Filish iyo Barahiraale iyo Ilaahay ku masama diida Seeraan in la dhihi jiray dalka waa wada dhintay Allah una xariistay ayagana tiimkaasi oo ayagana dhinac kale ayagana ay ula baxeen SRRC Nakuru oo dhinaca Kenya xaggooda annaga marka SRRC da kale oo maaragtay marxuum Cabdulaahi Yuusuf oo asaga uu ka mid yahay Maxamed Xabeeb Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere uu ku jiro shaati gaduud uu ku jiro madana Sheekh Shariif maaragtay madaxweyneheenii hore uu ka mid yahay Sheekh Aadan Madoobe gudoomiyeenii baarlamaanka uu ka mid yahay
qoladaas kale ayagana kuuro ayagana xaabsada ayaa ayagana ka tirsanaa xaggaas alla yarxamhu adiga marka anaga tiamkeena marka markii dambena xuseen caydiid baa odayga markuu dhintay general caydiid sidaasoo kale isagan uu nugula jiray maarata isbahaysigan dambe is rrc cabdilaahi shaah ismaaciil oo sidoo kale ayaa ka mid ahaa adiga shanta soomaaliyeed ee beelood ayaa intii isku mabda noqon karto oo isla fahmi karto isku tareen raaci karto ayaa ayaa israacday annaga marka isbahaysigeena wuxuu ahaa sna waa garta aada baan kuu fahmay bal waxaa ka warantaa sida sidii ay ahayd noloshaada xiliyadii somali bantu iyo dagaaladii sokeeye horta ereygan somali bantu heshiis laguma aha heshiis laguma aha marka aan ku leeyahay ereyga bantu si khaldan ayaa dadka qaar ay waxay u fasirayaan inay yihiin keliya dadka jareerta ah today maanta DNA-da marka la qaado yurub iyo america iyo africa baaritaanka ugu dambeeyo soomaali badan oo maanta jileeca ayaa laga helay dhiigooda bantu bantu waa dadka africa qaarad ahaan dadka madmadow waa dadka u laandheersan way you know maadaama marka badanaabo wixiiba oo africanbo maaragtay ee magaceeda ee dadkan ay tinta iyo maaragtay iyo maaragtay muuqaalka ma gartaya physical appearance ay ku dabaqaan dadka jareerta unbaaba loo arkayba inay africa keliya soomaaliya wax joogaba iyaga inay yihiino mar baaba iskugu sheekaysay soomaalida inay ayaguna carab ay yihiino africanba waxba u gelin laakiin markii dambe taariikhda iyo ilbaxnimada maadaama wax naga zaa-id caliyay qof weliba qabiil oo kiisa inuu raba inuu ka dhigo qabiilka ugu maaragtay xoogaa waxa loogu jecel yahayna carabnimada xagga diinta nebiga loogu dhowaanayay malehe qaara waxaad arkaysaa abtirsiimadooda se iskaga wadaan cali bin abi dalib horey ka gelay asagoo aanan meel kale xataa maaragtay aanan kusoo leexleexan ya you know laakiin haddaad tiraahda abijahal ka waranba ilmaxagga qureyshi ahay war abijahal ayuu soo qaadin u kuleeyahay waayahay waayah aada baa umahadsan tahay mudane xildhibaan hore ma jireen shirar dib u heshiisiin oo aada ka qayb gashay ka hor shirkii imbagati ha 1993-94 shirarkii ugu horreeyay addis ababa lagu qabtay cigaal xataa wuu kasoo qayb galay kii ugu horreeyey you know waan ku jiray sawiradayda aniga markaad aragta adiga waan kaa yarahay inkastoo maanta aniga hilibkan isaaran wax badan iga haleeyey raggiyan qaarkood iskula jirnay still there young ma gartiya raggaasi maaratay waa markii general caydiid iyo cabdillaahi yuusuf s s d f iyo markaad u s c s n a mudane cali mahdi waxaasoo dhan kulli waxay ahaayeen sagaashan iyo waqtiyada marka shirar badan oo kala duwan oo ka dhacay laftarkooda dibadda waa jireen oo masar ay ka mid tahay yuno waa ka qayb geli jiray anagoo sama ah ma gartay waxaad dul istaagtaa bal shirkii imbagati muddadii uu socday maxaan ku yihahdaah guddiyadii la dhisay iyo heerarka uu soo maray waa maqasan tahay waxa waaye horta imbagati waa meesha layskugu keenay dhammaan soomaalidii ayada micnaha la ahayd oo inay dowlad loo dhan yahay la dhisay la dhihi karo hadday ururo yihiin hadday dowladii dhexe ee madaxweyne cabdiqaasim salaad looma dhama la yiri ee lagu soo dhisay carta imbagati waxaa la fadhiyey 2 sano iyo bar isjiijiid badan oo dowlada nagu kor loola mayaan oo loo geliyey gacanta hogaaminta ee dib u heshiisiinta shirkaasi dowladaha safka hore ee la oran jiray frontline states ethiopia kenya iyo jibuuti ururadii iyo isbahaysiyadii ee meesha iskugu yimid oo nimanka iyaga nabadda laga rabay ee si loo yiraahdo all inclusive waay markaan waa loo wada dhan yahay shirka ee mar weliba iyaga la qadarinayay ayaa waxay saameyn ku wada lahaayeen dowladahaasi saddexda ah midba meel bay maaragtay iyada u xaqlinaysay gadaasheedana fadhiday dowlad ka mid ah saddexdaasi mid ka mid ah mathalan s r r c oo kale waxaa la dhihi jiray ethiopia ayaa iyada dhabarka u fadhida behind the curtain qura asatar qoladan oo iyadana la yidhaahdo G8 bay la baxeen markii dambe isla kooxdii marxuumu
qayara iyo caato iyo aan ku sheegay xaji muuse iyo cumar finish iyo barahiraale iyo maartay raggaasi iyo seraario iyo xaabsada iyo oo ayagana la yidhaahdo g eight g eight waxa waaye wadamada ee waxay ku sansadeen oo warshadaha leh ma kartaa g eight marka yaa wata iyaga markii horeba ayaga nakuru waa la dhihi jiray oo maaratay src la bixi wa dhinaca kenya waay reer nairobi ba iyagana markaas gadaashooda fadhiyey yaa kuusoo haray dowladdii centralka ahayd ee lagu soo dhisay carta ee madaxweyne cabdiqaasin oo iyadana looma dhama oo iyadana shirka lagu keenay ay kaga soo qeyb gashay iyadana jabuuti ayaa maartay iyadana la xaggeeda loo tirinayay ayaga ayagoo kala qeybsan ayaa marka hore ay maratay soo kala hormareen allah unaxariista marxuumka xasan abshir iyo cabdala deero iyo oo xoogaa aanan madaxweyne cabdiqaasin ayaga admoodid inay yara kasoo dhinac maratay faquuqmeen laakiin markii dambe layskugu keenay oo xataa dowlad kale gadaashooda iyo ra-iisul wasaariyaal iyo gudoomiyayaal gudoomiye baarlamaan ay samaysteen laakiin qoladan inta ay joogeen ilaa ay ka yimaadaan madaxweyne cabdiqaasin iyo colkiisii ayagana waxa waaye qoladaa keligood in la qaato oo jeex ka tirsan ah dowladdii ee markaasi centerka ahayd iyadana oo kumeel gaarka ah waa iyadana waa la aqbali waayey adiga markaa laba sano iyo bar oo isjiijiidkaasi leh oo qolaba markii ay rabto inay shirka iyada ay lugta ay ka banjariso oo aana horey loo soconin ayay waxay samaynayaan qof ka mid ah matalan s r r c-a ethoobia rabta inay shirka xoogaa yar ay qasto aw maxay leedahay maxamed dheere where are you ha you have to withdraw waa inaad meesha ka baxda maxamed dheere intuu johor uu kuma qanyahay waa la sugaa ilaa maxamed dheere uu ka yima wax lama dhaqaajin kara allah unaxariiste waxaa leeyay looma dhama maxamed dheeraa lasoo baryaa waa lasoo ogaa iyada la soo celin karto cid kale danaha ayaga ileyin markay ka dhex arkaan qoladii ayaga ku xisbiga ee dhinacooda ahayd marka lasoo celiyay shirki haddana waa bilaabanaya qoladan marka ee reer g eight oo iyadana reer nairobi kenya ayaa iyadana bilaabaysa inay xoogaa xujo kale iyadana ay ka rabto shirka jiid waxay leedahay caato you have to go ama waxay leedahay mid kale ama xaajigaaba maartay markii ay ka baxa ayagana waa la sugayaa ilaa ay ka yimaadaan marba qola sidaa haddii dowladda ee markaa madana cabdiqaasim iyo ayaga meesha ay ka baxaanne ahda wasalaam iyagana la dhaqaajin maayo jabuuti baa soo tagan waa in la keena la qanciya marka heerarkaasi oo anaga marka waxaan ahayn dadkii mar weliba ku dhex jiray sida wax layskugu keeni karo oo nabadii jeclaayo dadka ee markaa maadaama dowlad la-aanta dhibkeeda dadka aadka u taabtay waa garan kartaa you see annaga mar weliba waxaan ku dadaalaynay marka yaakay sidatan maa ha laysu tanaasulo sidan ha la yidhaahdo de aakhiru saaca ayaa laba sano iyo bar kadib ninkii matalayay oo runta noo sheegay wuxuu ahaa cali cabdi oo wasiirka arrimaha dibadda ee jabuuti ahaa markaasuu yidhi idinku eda ismaydan haysanin markii hore annaga is haysanin dowladaheena safka hore ah hadda waan soo heshiinay marka idinkana inaad heshiisaan way hadda wixii ka dambeeyo hawsha way soo afjarmaysaa qola i b f la yidhaahdo ay ma kartay oo iyadana qolada ee partnerska ee lacagta bixiya oo gaaladii ah ayaa joogto iyagana yay wataan mataqaanaa iyagana waxay wataan civil society waa gruubkii afaraad u ahaa bulshada rayidka waxaa ka tirsanaa professor gandi allah unaxariisto shariif saalax allah unaxariisto caasha xaaji cilmi iyo dad gabdho taf ah oo aqoonyahana u badan eno iyo kulli iyo laakiinna waxa waxay ku walax tahay meeshaan dadka hubka haysto ya ayaa atoorayaalka ah ayagaa priority leh 24 hogaamiye ayay ahaayeen waxaa la yiri 24 kuraastooda waxa waaye lagamaba hadli karaba xataa kuwii aan hubaysnayn ee laakiin gudoomiyaal urur watay ayaa waxaa la yiri kuraastooda ayaga waa lama taabtaan sidaasi 24 horta hogaamiye kuraastooda dhinac loo dhigay inay la tashi ay ku yeeshaan markii dambena waxaa la yiri carta maxaa fashiliyey nin walba madaxuu cimaamad ku duubtay bakooradu suuqa ka iibsaday ugaasaan ah yuu yiri suldaankii runta ahay isagoo xamar joogo imaamkii isagoo xamar joogo isagoo yacni badi dadka qaar ilan meel aanan tegin hogaamiye kooxeedyadii oo dalka haystay
إن هيسن نبض هذا أي سيدة الدولة لو يكون نقطة الدتك معرت إيمان دونه يعني والس كأدرس هاي وعطي دولة دي مدحمين عبد القاسم من بلي دوغلي إلى إيلوصفنا حمر نمبر أفر دنا واتي شقين ويدي أو إن هي جار تحت معرت إلى نمبر أفر لو قوري واي مدحتوية دقي ويدي وحكى استبقوا أيضا إلا كلنتي أي وصوب أهين واجرت أدب أنكو فهمي مركز شركة إمبجاتي وحكسو بحي إن أحد يجي كمل جارك أها ولوسو جابيو تي إف جي بشرحاتكوا بنقصي أوكي مركي أنت داي أنكو وضياشي لكن كأيان هلا صح ليجري لأنه جامياشي السياسة أولريدي ولا صحي وضياشة وجنوين تراديشنال ليدرز كلير هذا madaxda hoggaamiyasha dhaqanka ee rasmiga ah ee bulshada Soomaaliyeed hoggaamisa dhaqan ahaan waa in la keenaa la doona invitation loo wada qoray igaad ba maartay oo ayada maamuleysay waa la wada keenay Colbin Miller iraada la wada dajiyay halkaas odayaashi qoladii ama ki boqor ama ki beldaaji ama ki islaan ama ki maartay ugaas ah inta sida hadba raaruule dhaqankooda qofka ku hoggaamiya magacaas ayaa lagu invitaree weynay imaadeen waxay wax ka dhiseen dawladdi maadaama la yiri qabiil baa wax lagu qaybsanaya la'aantooda ma jirto laakiin waa inuu noqdaa ninka kasoo qayb galaya hoggaamiyaha kooxeed waa la garanaa hoggaamiyaha dhaqanka rasmiga ah nin asagana la aqoonsan yahay rasmi that's why 1905 odayaal dhaqan Soomaaliyeed oo rasmi ah inay markaasi iyaga la diiwaan geliyo UN ka laga diiwaan geliyo shirka dadkii kasoo qayb galay oo dawladdi gobolka ay ansaxiyaan 800 iyo intaas oo ergo ayaa joogtay oo sidaas oo kale loo wada ansaxiyo marka charterka ayaa marka aan ku galay arintiisa waa mushkiladda maanta taagan meesha ay salka ay ku haysto oo dastuurkan iska soo wada horjeedo xataa marka dib aad u barto meesha uu ka yimid lix buug ba horta Soomaalida loo dejiyay oo 2 sano iyo bar oo lacagta lagu bixiyay aqliga maartay aanan galeynin milyan dollars ah ko wuxuu ahaa mid charterka ah laba wuxuu ahaa mid recovery oo dhaqaalaha ah saddex wuxuu ahaa mid xabad joojinta ah afar wuxuu ahaa mid hubka dhigista ah shan wuxuu ahaa mid hanti isu celin ah lix wuxuu ahaa mid dib u heshiisiinta lixda buug ayaa gudiyo loo kala bixiyay oo khubara ah oo isku dhaaf ah buugtaasi kulli mid walba marba la ansixinay kulli walba ansixiyay charterka laakiin selu ansixiyay waay midalan ana qoladeenii SRC waxaan wadanay charter oo aan ku soo sameysanay anaga iyo madaxweyne Sheikh Sharif iyo ragan ku tirinay haday isku groupka aan ahayn madaxweynihii hore Cabdullaahi Yuusuf iyo madana shaati gaduud iyo Haaruun maartay oday magaciisa Hilowle Iimaani aya Cabdiraasha Ismaaciil iyo Aadan Gabyo iyo gruubkeena anaga isku wada dhinaca aan ahayn waxaan soo sameysanay charter federal ayaan dooneyna dawladdii madaxweyne Cabdi Qasim central government ay rabtay ayda marabin federal federal laakiin yaa waayid ugu caaban RRA iyo Puntland labadana xoog ugu dhagan weliba waxa waye anaga hadii SNA iyo la dhihi laa iyo xoogaa yar inaan dabcano laakiin isbaysa aan ku jirno majority oo ay aaminsan mara horta autonomy hata hala sameeyay la isku dayay ma gartay iyo oo ay hata ay unison ay dhistay kaasi hata waxaan ku jirna anaga iyo maartay mashallaysta ma wada la dhijiro oo maartay runtii oo dhintay bari dhaweyd oo loo oo abukaata aha iyo Allah way marxum shaati gaduud iyo telef weynaan maartay ayaan mar aan ku sameeynay charter sidaas oo kale oo si kumeel gaar ah xilligiina soo laakiin kan dambe qolo weliba waxay la soo baxday reer Nakuru ama reer ma aragtay G8 ayagana charterkooda waa gurub caatay iyo ay qanyaray reer waxa maxay la soo baxeen ayagana reer Cabdi Qasim Dr. Cabdi Qasim madaxweyneeni hore ya ayagana charter koodi qoladii civil society ga ee baartay bulshada rayidka ayagana maxay miiska soo saareen ayagana charter ku afar charter
من دون متك كله محلوه شيء وحلى يراد كونسنس وهذا أي استغلال وقامياش مع قبل الديادة أو أي كلها يعني وضر أقل مش وقص الجيدة وين هل كلا قص وقت إريغاس وحوي حدانا لو هذا أقلانين يا هل قفة دي ذكر هل قفة شركة كبحه وين السوق يعني إن كاسو إيمانه وارجو جينا بس واحد قا قايمة كده من مشي ويجاري يا ilaani kaas la soo barbaray la soo tuugo la keeno seen marka dadkan ma la wada qancin karo hal ra'yina ma ku wada socdaan qolabana qolaa gadaal u fadhiida dhabarka ka taabanayso waxa laga maarmaan noqotay adiga maxaad wadataa charterkaaga kham waram ken inta dhig adinka kan ken awe gudi harmonization kham waram hal isku dhexdaro wasanjabiil ya hal isku dhexkari wax aan shaqo isku lahayn hal isku dhexkari بقرت يا سيتون يبصل مل مثل ود جلاه وحليه ما أرتب وحليه هذا مر أن ماشان هلا جود بحه واحد جاب اسكوا ده هور إيمانه يا كلي ماشان هلا جود بحالير هلا مرت وحاسة أنت لا السي لو عذي يي يا شارتر كي كميل جار كي أه أون نقضي بس هو سلاس اسكوا ده هور جيدو هلا اسكوا ده مودي على يري هلا ودي يا ما أرتب واحد تبى لو صحي دونا لكن ماشان مجرد كل حزب بما لديه فرحون حزبي ولي بوح أسوي قوة أي كفر حسي هاي تارتر كان ما أنت أحد قرامات كي بلوغة سيدا سكو سو أبور مي إلى يومنا هذا أنا وأوجدنا ماشي أي وحكا قالوا عيهين إلى معلم قاربة وحبا سيء بقى المحوظاير لو تخلص هاي إلى ما قلت يا دين تمر كي سوى الدقاء يسوى حاجة مقتع عادوين وإسلام كسوه جيدا مثل نيروس كو كالا دبشتك وأيو ردبها بالعابدة يا هل مر عادو أول سنة يال بقولال سنة سوجت ملجو جنكر يا لكن وحوى بيت باي بيت ما قرت يا إن أرنت عزيز خطوة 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 بعدها خطوة لو قاعدة يو إن سيد عزيز الوتر ترى معانا مرك وحوى شارت أرك أنا هل مر أنت لرجو ملا صحي كرين لكن ما حال سمينا ما أنت بالكان هذا الرهب أودي ساس أهدو قامك واحد يا ده ما أرتي وأي إن أي واحد صاح ولا أنا أهد هذا الرهب كل هذا مركي هو وزير على جوا دليلينه يحلبانو انا غرغرتن لهين يو نو واخ وليبا marka sida lagu soo gudbi karo magarta ilkan ay ku nabad galan maxal liijiri xeegana lagu xagto sidaasi ayaa lagu keenay markii markii dambe laga bixi doono oo madaxweyne xasan sheekh oo asaga hadda marka kumil gaarka laga baxay hata wari qabiil uu ahaa charterka ila haddana wari waa qabiyo way marka lagu leeyahay ila ay haddana wari cilada meesha ay ka jirto dad yar أم بقى فهم زين ولو أنت بدن هذا بدي دتك لاب بحيو بدن أبل إسك جعلي دتك فريش كا وعم قد دتك قربا إسك جوج جوجي وعلى ده هجرة إيه ماشي إيه وحيا بها إيه أنا أكون إيه قرش فك ووأي أرجع نما أنا أوهي سن أنت بدن أي أي قري قري يان يا وأرجع تي شارتر كا مركز لقي ما هذا دستور كي أنا ما أنت even أنا اللغويستيك أنا هاي the way وحنا قانا فير قلها ماشي وكل جرة مكو هبوي مسكو ما هبونا full stop commercial la dhigay ma yahay misma xarafka laga bilaabay capital masaxba miswa small mesh mesh small laga dhigay is it capital ya quotation mark mesh ma la gariyay hada la soo xigtay misma you know laakiin qof wuxuu af Soomaali qorowaan aqaana ya ma fi english aan aqaana oo anaga luqad ahaan aan si cilmiyan u soo baran ayaa loo dhiibaya ya markaas Dr. Hebel Professor Hebel Lawyer Hebel ma qartay ma le adduunkan waa aragtay linguistic waxa lagu kala kacay shirkii سيناي إسرائيل إيه مصر الكلية إيه هاي مقرت يا يا you know مركب وحواي وحيابا مركب شرعي أح وما باهنا يا إن سهل إن لوجو جد جد بو ده بدنا مالي مال ما أنا نهين اللي يسكو قبصه اللي هو أي وحقيل أح يسير له صحه نقول بكتاب كيس وح قرآن أسر نعم تيدا صح أسر ولا سو استاجو that's why مركب شارتر كا حيابي كخلدنا با إلا أي حدا دستور كقولي سامين كله way hay barnaamijka qaybiisa dhexe ayaan wali ku gudajirnaa su'aalo dhowr ah ayaa ino soo socda en waxaan ku diinayaa mudane adigoo iga raaliya waxa jirtay markii dawladda Itoobiya ay Soomaaliya soo galeysay sanadkii 2006 dad badan oo aad u taageersana oo siyaasiina oo in Itoobiya wadanka soo gasho aad u rabe adoo dadkaas ma ku jirtay ani waxaan ku sheegayaa VOA aanan oran BBC da macallimuhu ma arkay maalintaas galabta barnaamijka sii deynay
markay xamar soo galeen kumeel gaar baan ahaa madaxweyne saddex bilood oo madaxweyne cabdulaahi yuusufna uu xanuun uu la joogay london islamarkaana uu shariif xasanna uu eritreya naga aadeen asagii dho imtixaan xildhibaano oo ayagana xoogaa oo tiro ah iyo kuwo kaleoo ayagana israaceen baarlamaanka xorta yihahdeen oo dibadaha ka yimaadeen qurbajoog ahaa dad dhinaca tarbuunka xaggiisa ka banaan baxay oo dhinacaasa waxay towradda dhinacaasi u badnayd mogta oo ethoobiya kacaanka markii la yihahdo lagula diriraayo iyo dadka ajaanibta iyo badi oo meeshaasi kasoo bilaabanayay kacdoonka waxaa layidhi waxaa guryaha bay maaragtay soomaalida waa in calanka ethoobiya la suraa baa la yiri ma gartiya cadigaawo iyo aniga ayaa xamar markaasi ka ahayn mas-uul oo asagana ka ahaa cumdal caasima duqa magaalada waa kaftamayay ma uusan ka ahayn asaga hadalkaasi inuu mid jira aanan ahayn ayuu lahaa ku leexiyo dadkan laakiin inkastoo warka markii dambe loo bedelay oo laga dhigay nin isaga ee dhiirigelinayo ayaa si fudud a wuxuu yiri ethoobiyaan calankooda meeshaa rabtiin suur haddaa rabtiin ya erayga soomaalida waa taqaanaa iskastoo hadal uu mirgi iska yahay marka hadda saas mubaashir a u tiraahdid aniga ninkii yiri baan ah on the sport oo safiirka ethoobiyana fadhiya ya lama suri karo calan aanan ahayn calan soomaaliyeed guri ama meel meharad meeshay doonta ahaatay safaaradda ethoobiya calankeeda waxaa la suri karaa keliya safaaraddeeda waxaa suran karo haddayba noqonaysana safiirkeeda markuu asaga duuba socdo uuba ku socon karaba meesha you know way duuban tahay ma aha midaan iska dhahayo aniga way faham soo maa annaga markaan soo baxaynay ee nairobi ka imaanaynay heshiis ay wada gaareen boqol konton iyo laba xildhibaan ayay ahayd baan umalaynayaa ayaa waxay ansixiyeen in waddanka la keeno ciidamo shisheeye oo 4,000 ah 2,000 oo suudaan ah iyo 2,000 oo ugandes ah waxaa guddoomiye noo ahaa shariif xasan wuxuu ku sugnaa hotel la yihahdo grand regency oo hadda like loo yaqaano oo libya kadafi baa iska leeldhihi jiray shariifka waa diiday guddoomiyaha inuu yimaado wuxuu diidanaa inuu shir guddoomiyo laba in xamar lama tegi karee xaggeen tagnaa ama jawhar ama baydhabo guddoomiyaha iyo tiam isaga ee xildhibaanaa oo ay u badan yihiin nimankii hogaamiye kooxeedyada waxay kasoo horjeedeen in aan meel aan xamar ahayn aan la tegin ya wax la yiraahdo ciidama afrikaan ahan inaan la keenin yaa naga horeeya ayaa timid arrimaha markii la dhisaayeyna heshiisyada waxaa ku jirtay dowladda intaysan xamar tegin xafiisyada iyo meelaha muhiimka ee dowladdu ay leedahay ciidan african union ee ilaaliya ayaa la geynayaa cabdulaahi yuusuf baa wuxuu codsaday si alon keligiis ah in ciidamo fara badan la keeno ilaa 20,000 oo african union dowlad hiblaaya ma uusan dhihin laakiin si in generali ya ayuu u codsaday waxaa la yidhi cabdulaahi ma argosi u socdaa ya ayadana waa la duray laakiin 4,000 2,000 ee suudaan iyo 2,000 guddoomiyaha baarlamaanka wuu imaan waayey annagii waxaan ku sugannahay meel hadda xaruun u ah xisbiga dowladda KANU ma gartay ya oo caana ee la yaqaano ma gartay horeyna xildhibaanadu waxay codsadeen in shir la qabto maadaama guddoomiyaha baarlamaanka aanu diyaar u ahayn inuu shir qabto dowladdii kini waxayna leedahay dowlad baa la idin dhisay waddankiini naga aada adduunkii wuxuu garowshihii ka bixiyey hadalka dowladda kini waxaa la yidhi laba dowladood isma dul deganaan karto laba madaxweyne maalin walba markuu madaxweyneheen uu soo baxo mootooyina laga daba qaadana mogta wariyaa yimid madaxweynaha waddanka yimid waayo maya kii soomaaliya inta jooga wadankii laba madaxweyne waddanka ma yeelan karo naga taga cabdulaahi yuusuf wuxuu yidhi anaa isbiimaynaayo tegaayo sahminaayo haddii xamar la tegi karana waa sahminaynaa ra-iisul wasaare waxaanu cali maxamed geedi waxaa soo hormaray cali geedi baa yimid professorka madaxtooyi usahmiya siri waa lagu qarxiyey
isbartiibada ayuu tagay maalin dadkii xamaro diyaar u ah inay dowladdii ay timaado sidii timaadana cabdiqaasimba ay diyaar ay ugu ahaayeen ha ayadana isbartiibada qaar xama arta aadan lagu sameeyey xamar inaanan marka la imaan karin oo hal askari dowladeed oo xoogga dalka soomaaliyeed ama boolis ama asluub ama minishiibiya xataa nimad iska daayay aan naga soo horeynin seen u tagaynaa war 275 xildhibaan miyaan af iyo xaas gelinaynaa meesha hogaamiye kooxeedyadii unbaa hub ku hayste iyo qabaa'iladii nin walba wixiisa ay u aasan yihiin oo aanan hirgelin qodobkii ahaa ee hubka dhigis aanan hirgelin qodobkii ahaa hanta isu celin aanan hirgelin qodobkii ahaa ee dib u habeyn dhaqaalaha aanan hirgelin maaratay waxaasoo dhan oo halkii keliya ee lixdii buug ee hirgalay uu yahay dib heshiisiin aanan hirgelin kii charterka keliya ee annaga aan la socono oo qaawan miyaan xamar tegi karnaa warnimayow tan beriya sakiirka lagu cunaa kowde umashaaba lagu dilaa kowde tan haddana iyo 2 sano kale iyo bar haddana dowladda maraadi ma noqonaysa meel aan yaro xoogaa yar umulbax ay ka dhigato ya oo aan ku barbaarin dowladda aan u raadino ilan dal soomaaliyeed unbaan joognahay haddaan gaalkacyo tagno iyo haddaan dhuusamareeb tagno iyo haddaan garowo tagno iyo haddaan kismaayo tagno haddaan baydhabo tagno iyo haddaan muqdisho tagno haddaan jawhar tagno itis same meeshii annaga laakiin aan degi karno ya oo dowladdan laga soo dhaweyn karo markaasa annaga dhinaceeni marka waxaa lasoo jeediyey oo xildhibaanada xooggooda ugu badnaa baydhabo kow haddii la waayo alternative jawhar muqdisho oo s n a oo xuseen caydiid gacanta ay ku hayeen ciidamadiisi beri dhawen waa tuu lahaa ciidankayaa joogo itstru waa joogaan rag fara badan oo maanta raggii soo jabay saraakiishii oo dhalinyaradii baashaan xabadka dhulka usoo dhigtay ya oo qiimo leh ya oo aan garanayo qaarna maanta u dhintay qaarna maanta dhaawacmay oo 4 meeloodba ka tirsan magarta ya oo aanan cid gaara iyo qol gooni aanan la dhahayn oo aan garanayo ya ayaan qaarkood isku salaanaa maanta markaan madaxtooyadii annaga dan naga gasho aan joogno marka sidiiyaa baydhabo aniga waxaan shir gudoomiyey marka aniga dee hadduu gudoomiyaha baarlamaanka u imaan waayo sharciga wuxuu leeyahay waa in gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad waa inuu jeergaraya gudoomiyaha ku-xigeenkii labaad xamar uu soo diray shariifka nin fuur buu ahaa aad maaratay isaga dhinaca dagaalka siyaasadeedka aad uu nin waxa uu ahaa khatar ku ah saaxiibo xoog len oo maaratay u hadday raggii hubaysnaa ahaane garbihiisay taagnaayeen tii waxay keentay in shariifkii negotiation uu la galo oo isaga uu xataa maxaakiimtii markay timid adiga iska hor imaad fara badan isaga waxa isheli waayey cabdilaahi yuusuf iyo shariifkii iyo raggii waa iskeeni waayeen laakiin nidaam wanaagsana waxaan ku qabnay maxay tahay nimanka odayaasha hogaamiye kooxeedyada anig aan ku ammaanayo ya wallaahi ayagoo hubkoodii wataan ya jiibabkooda iyo zuuyadooda iyo tarantasatayaashooda haddana haddaan dhahda xaaji muuse fadhiiso waa lagaa leeyahay warka hay maan dhow u dhahay uu fadhiisanay nin walba wuxuu qaadanayay nidaamka iyo hab maamuuska mabda haddii laysku qabto maano kuraasba ha laysku tumo ma garta ya laakiinna waxay ahayd daday ka go-an tahay ya inay soomaaliya dhibkiina haysta in laga baxo dowladnimadu ay shaqayso ay sii socoto inkastoo fikirkii lagu kala qaybsamay aniga waxaan ansixiyey oo aan fariistay sharciyan adduunkii dhan baa fadhiyey dowladdii maraykanka fadhiday african union ninkii wakiilka ahaa baa ka fadhiyey oo nin u dhashay tanzanian you know waxaa fadhiyey weliba oo muslim ahaa waxaa fadhiyey maaratay igad dadkii madaxka waxaa fadhiyey midooda yurub baa fadhiyeen waxaa fadhiyeen ilahi kumas jaamacadda carabtaa fadhiday oo nin cumaani oo general ah ee isaga u madax ka ah waxaa fadhiyey jimciyada qurmaan ninkii wakiilka ah topman liberia ninkii u dhashay madaxweynenimada u tartamay kulligooda aniga waxaa laigu hambaliyey ee la yiri maalinta soomaaliya hadday dowlad noqoto we have underlined waxaan hoosta ka hariiqaynaa badbaadiyihii maartay in adiga aad tahay oo aad ku dhiiratay maanta inaad jeergaraysid 152 xildhibaan rabitaankooda madaxweynahan codsi asaa sameeyey baarlamaanka asaa codsaday in la fariisiyo xaq buu lunaha qodobka 9 ina weydiisto horta sheeko dheer oo hadda diiwaan laga qori karo waaye ma sahlanayn sida lagu yimid sida looga soo gudbay ilaa markii dambena maxkamadihii sheekh shariif isagoo la dagaalameen haddana madaxweyne markuu noqday ethiopia maxay kusoo gashay waay marka front line statuskii markii hore annaga waxay noogu qornaayeen keliya logistic laakiin maalintii la qarxiyey cabdilaahi yuusuf marxuumka allah u naxariista baydhabo annagoo shirka ku jirno oo adduunyadana isku qasantay oo baabuurtii soo hurayso shariif xasana shir gudoomiye uu yahay
عبد الله يوسف نمالين تاسي إلا دانينا إن حكومة الأنسية علي محمد جيدي حدي مدحوينان وليمان لها حكومة دانا اللي ريدي لها أو علي محمد جيدي وجدد أي هيد دولة الآن عندنا لو صار لها مال عدلاء مدحويني ولا دلي إيو حكومة دي ولا ريدي ولا عدي ما حكو يا مركة مر حكومة دي علي مجرتا حكومة دي علي جيدي سيدي سيدي إيه دالمر نشر بارلمانك وحوايه هورتا نيمانكا وغامي كوحيديد ايا كان الفكر كاه وان بارلمانك لغا قاتا وزير عبد الله يوسف ما اوغلين وحو ربي ان لغا كان وزيرده بنانكا سيده مدحوين عبد القاسم او سميهي اي او يري خليبانكو حدو وزير او نوقدو كرسي وا بنينيا اسغانا تبتاسو ربي فكر اهان لكن مركي لا اسكو داي ان لا سميه وا لو سو عليه حتى ما dowladda madaxweyne ee xasan sheekh ayaa mar la isku dayay in banaanka laga wada qaato wadiidan baarlamaanka waxa ay raadin waa ridayna hadii aanan baarlamaanka laga qaadanin ya tan tii ka horeysay Cali Geedin sidii ama artay ayaa markii dambe wuxuu ku khasbanaaday in qaarna xoogaa banaanka laga keeno xoogoodan baarlamaanka laga qaato waa tah ee qaybii dambaan si gaareyna muqdisho dad badan lagu dilay intii Ethiopia ay joogtay mas'uuliyadda si qaaday intii isdishay مش دتك كركود لو ديري راي سومالي بي اهاين دتك مركي ايغا اي يمادين حد يا لو ويدينا دياردا امريكانكا اي دتك دوقيه يو ما ارت كو لا دوقيهو ايدمدان ما ارت تن يو الا يو كو جنرال عيديدان باعسنينا ايغا اي دهاين يا او ايغا لغا سو بلابو يونيسوم ما غارتيا يوني تاف ما شالي لما ما ارت هل دعدله ما هو سو قادنيسا يا misa ila ay hada ku Kenya ma artay oo ayada ay ku duqeyso xuduudaha ya ila ay hada joogto socota umada Soomaaliyeed korkooda dawladda dhan oo Mareykan ay wadataan oo Belgium wato oo ma artay oo Europe dhan ma artay aan hal soo aran Italiyaani ku jiro ya oo Carabi ku jirto ayaa wadankan la isku yimid marba qola iimaaneysay ayada inay u iimaaneyso si anaga danaheena ayaga inoo gargaarayaan oo kale inoo muujinayaan ya wixii ka dhacaya ee dadka korkooda ee mushkiladaasina dadka Soomaaliyeed ay ahaayeen marka don't take only one country ya Kenya joogto maanta Djibouti waa joogta Ethiopia saddexdooda inaysan soo galin front line status ka dalka ya ayaa xeer noo qorna mid maanta cid laga tashay oo la weydiiyey ma arti adiga UNITAF ma yaa America imatigis adiga la weydiiyey shan boqol haddii soo noqotay baarlamaankiisu kasoo ansixiyay keenna Soomaaliyeed ciiq aadmado maloogey aad Mareykan waa soo laabtay mar kale diyaaradiisu shaqay bilaabeen sawa marka anaga wadankan anaga kaliye hadda ma maamulnay waana la maamula marka waxba isku daalinayna weeye waxa ii sheegtaa sida u dhacay isqabqabsigii madaxweyne ee Cabdullaahi Yuusuf iyo Ra'iisul Wasaare Nuur Cadde okay horta waa ogtahay Nuur Cadde waxa keenay markii meesha uu Cali Maxamed Geedi oo asaga uu iscasilay meesha uu ka baxay ayaa bedelkiisa Nuur Cadde bay daba anaga asagoo uu hor kacayo Maxamed Dheere Allah yarhamu Maxamed Umar Habeeb ayaa sidaas uu ku yimid rabitaanka uu ku yimid waxay ahayd rabitaan midoonay Nuur Cadde dadkiisi maadaama meeshan awood qaybsiga 4.5 uu ku socday Hanaan Ra'iisul Wasaaraha maadaama uu ahaa nin mudulood ah ya عبد الله يوسف نين مدلودا انو كبدلو لكن وحو سي اختياركا نور عاد اسي ما اقونين ما سو ودا شقينين نين اقون اولي ما ان كاستو او بوليس يو ميليترين اي كلا هاين مكموس قنع سنين قناع عيد اي وحبا لا اسكو قبانا سوما يو نو وحبا لا اسكو قبانا اريم فر بدن ميشن وحو يا حلي او سنسيتيف اه او دغالدا سوده وجي فر بدن او ساعد غديد laga dheehan karo inay wax ku socdaan ayaa iimaaneyso waxa la yaaba adiga mucaarad dad oo adiga kugu dhow dhow ah iyo dawladda inay isku dhacaan in la dagaalamo ma garse isla markii waa la falsafadeena wixii dhaco waxa la yaaba haduu maanta madaxweynuhu qof midan asaga ama reer inta ayaga ay ku caasi garoobaan ee dawladda mutamarridiin ay weerar ay ku qaadaan in asla markii dibna reer hebel weeraraya ya anagu noo dalayay marka waxyaabo badan ayaa isku dhacyada ee badanaaba ee mucaaradada ka dhalato ayay keenaysa waana ku
waxay ku timid markii Sheikh Sharif madaxweynaheena xilligaasi oo isaga Djibouti oo aan ku soo dooranay Itoobiyaankii markii dalka ay ka baxeen annaga isla galabtii subaxdii ay ka baxeen isla galabtii bay dhawaa la qabsaday bay dhawaan joognay macal baarlamaankii la qabsaday guryaheena kulli wixii yeelay faah loo qaaday baawurteena la qaatay TV-yadeena la qaatay macal dacskeena xataa wax la dhaafay ilaahay abuuray ma jira kulli waa laga wada rartay wixii guryaheena noo wada yeelay xilligaasi xildhibaanadii badi way ka carareen qaar ayaga Nairobi anay 9 xildhibaan ila joogtay madaxweyne gudoomiye baarlamaan madaxweyne Sheikh Cali Madow ayaa xilligaasi anaga gudoomiye kuxigeenkiisi koowaad aan ahaa arrinta markay daba iyo dacal ayada iska daba wareeg ay gashay Itoobiyaankii markay ka baxeen dhinacan xisbul islaam ay kasoo galeen dhinaca afgooye xaggiisa dhinaca kalena qoladii kale iyadana ay kasoo gashay gacantoodii ayaga ay ku dhigeen ciidan markaasi uu hogaaminayay uu Mansuur ya sidaasi iyadoo weliba markaa baydhagu ku sugnaa xilligaasi xildhibaan xaabsade ayaa qabntaasi meesha ay ku dhacday anii Nairobi aan joogay safiirka Mareykanka ayaa ii yeeray sidii xaaladda aan damacsannahay mar haddii Cabdillaahi Yuusufna uu iscasilay asagii Itoobiyaanka iska hor yimid weliba dadka qaarkood hadda ma oga Cabdillaahi wuxuu u soo jeediyey qoladii Tigreeyaanka uu yiri adinka inaad ku garaacdaan ya artilleri xamar ujeedkeena ma ayna ahayn nimankan waa iska dhicinaynaayo aniga Cornel Jafad kusoo gaboobay baan ahay adiga wax iima sheegaysid ninkii markaasi ee horkacayay qolada Itoobiyaanka ah inventory baan kula dagaalamayna xamarna wadooyinka laga soo galo waan aqaan aniga barkee ninka keliya ee xamar la yimid ee madaxtooye lasoo galay Cabdillaahi Yuusuf ee dayaarad helicopter soo qaaday xaaskiisii iyo 7 wiilo staafkiisi ahaa wiilasheenii marka SNA ee maartay General Cadiid oo ga tagay iyo Xuseen Cadiid ayaa meesha ayaan ogo nimid ayagoo markaasi dayactirayso weliba iyadana khayr Allah siiyay gabadhii ee markaasi marwada uu ahayd Xuseen Cadiid ayadoo madaxtooyada markaasi ay iska furan tahay oo saan ku nimid Ilaahay ogyahay si kastaba ahaato annaga arintaasi marka asaga i weydiinay uu leeyahay maxaad ka damacsantihid waxaad rabtaan inaad madaxweyne keentaan la idin sheegayaa warkaasi maxaa ka jiro weliba qof buu noo sheegay haddii tusnaad munaasab inaan meeshaan magaca saaxiib aan ka iraado waxaan idhi adigana qof aad la soo raadbu wadaaba lagu sheegay idinkana hadda Mareykan tiin ka warmay yaa idin yiri adigana yaa ku yiri anani 15 minutes uu noo qabtay uu rabay wuxuu 15 daqiiqo aan idinla hadlayaa kadibna shaqaan leeyahay arrinteena marka annagana aan jawaabtiisa aan siinay uu arkay ayuu jaakadu iska bixiyuu yiri hadeeraan wada hadayna anaga waxaan sharci aan ku dhaqmaynaa madaxweyne hadduu meesha uu ka baxo hadduu iscasilo ama ti kale ay ku timaado 30 gudahooda ayaa xilka waxaasi haynaya gudoomiyaha baarlamaanka madaxweyne kalena lasoo dooranaya marka 8 bilood baa harsanayd muddada Cabdillaahi Yuusuf uu iscasilayo madaxweynenimadii inuu xilka sii hayo marka xildhibaanadu meeqa waayeen 2% sidii lagu soo jaray ay fahamsama waxaan iri sidaasi darteed annaga waxaa naga go'an 8 bilood madaxweyne sii hayay xilka kadibna xilka loo tartamo madaxweynihii markaasi waddanka ku guuleysta inuu soo noqdo madaxweyne bas waayayur waa fiican tii hadda sharciyan akumentidaysaan idin farigelin mayn uu diblomaasiyey laakiin staafka magaciisa ee safaaradda gabar Jiseki la yiraahdo ee ka shaqeynaysay oo Mareykanka ma artay ee madow ahayd oo gabar dheer oo laba xoog leh oo aad ma artay inay Obama la dhalatay ama wadid ya gabadhii baa waxay si waxay noogu sheegtay frankly dib u heshiisiin hadii la aado maxaa ka qabtiin ya anaga wax kasta waddanka lagu badbaadin karo diyaaran u nahay bay dhawdii in la wala haystaa ya bas waxaa is aragnay madaxweyne Sheikh Sharif aniga si dhaqsi aan ku aragnay Sharif Xasan ala Saudi Yusuf Cayn ala Saudi ya hotelku yaallo maaratay Nairobi ayaan isku aragnay halkaasaan ka wada hadalnay ayagii baa markii dambe xataa dartooda loo keenay baarlamaanka maartay oo mar la isku dayay maartay in sida loo waday la keeno Nairobi baarlamaan complete
waxaasoo dhan waxaa la waday munaawaro loo sameynayay in waddanka dib u heshiisiin aan aadno dowladda Jabuutina hoosay dadaal ka wadeen adigii aanan warka kugu badinin waxaan ku wada heshiinay guddi baan dirnay oo dhegdheer iyo darag ay ka mid yihiin Mustafa Dhuxulow iyo ore kale ahaayeen oo guddigaasi inay Jabuuti sii gobol xaaraan waxaa lagu heshiiyey in Jabuuti la aado oo halkaasi qoladii maxaakiimta lagu heshiiyo oo madaxweyne Sheikh Shariif wadaadadii dowladdiisi maaha markaas la soo dhisaayo ayagoo markaasi iyaga diyaar ay u yihiin iyaga waxay kusoo kala jabeen Khartuum qola tiri jaamacadda carabta qofaan qolaan ahayn annaga nooma shir guddoominayso oo dib u heshiisiintii la isku soo khilaafay oo dowladda Cabdilaahi Yuusuf iyo markaasi qoladii maxaakiimta oo iyagana midaysnaa intaysan laba u kala jabin ya qolaa diiday marka oo kolley waa la islabada yaqaana qoladaas waa qoladii kasoo hartay Sheikh Shariif iyo raggiisii inta kalena iyagana ay qaateen in dib u heshiisiin la galo dib u heshiisiintaasi way najaxday laakiin waxyaabaha nagu cusba ee soo galaya waxay ahayd in 275 iyagana ay keensadaan Sheikh Shariif qoladiisii maxaakiimta ay wadaadeen ha annaga maxaa naga go'an marka meesha dhanba yaaba joogaba adiga madaxweynihii waa dhintay ra-iisul wasaarihi mar hadduu madaxweyne meesha uu ka baxo asna si toos automatical uga baxaya ma jiro ra-iisul wasaare madaxweyne ka dambeynayo ya xukuumaddii way dhacday aniga iyo Sheikh Aadan Madoobe iyo Boqore Allah yarxamhu waxaan ogolaanay inaan wadahadal lala galo baarlamaankiina la keeno halkaasna dowlad wadaag la dhiso dowlad wadaag xukuuma ittilaafiya ya xukuumaddaasa marka 275 maadaama annaga aan nahay ayagana 275 ya inay keensadaan man to man ya ayadoo taasi ay tahay ayaa annaga si un dowlad un hal la helo mar un iyadoo naga go'an ayaa waa tii madaxweyne aan dooranay Sheikh Shariif oo weliba codka xooggiisa ay siiyeen qoladii aanan ahayn maxaakiimta ma garta oo asaga kuwiisi oo Nuur Cadde oo annaga odayno ahaa oo xataa Maslax Maxamed Siyaad Bare ya dhibcuhuu keenay dhibca ka hooseysa uu keenay way fahamsooma sidaasaa marka markii dambena uu Sheikh Shariifna uu xamar uu ku soo aaday annagoo Jabuuti joogno intaan Jabuuti joogna waxaa yimid madaxweynihii Iiraan Najaa Maxamed Najaad Sheikh Shariif isma ayan qaabilin Shariif Xasan iyo Cumar Cabdirashiid uu ku qaabilay halkaas dowladdii waxaa keentay oo marka ay xukuumaddii iyagaa keensaday wixii oo dhanba key ministriskii annaga tanaasul keenaya wuxuu dhanba uu ahaa mar un waxa la dhiso madaxweyne Sheikh Shariif ra-iisul wasaare ayagaa keenay Cumar Cabdirashiid ya walow markii dambena haddana ay annaga ay nasoo hujuumeen oo ay naga qaateen haddana guddoonkii baarlamaankaba haddana iyaga ee kula wareegeen ma artay si oo xoogaa aan wanaagsanayn way waxaa ii sharaxdaa bal sidii lagu helay lacagtii madaxweyne hore Farmaajo xilligii ra-iisul wasaaraha ahaa mushaaraadka lacagahaas sidii lagu helay lacagihii mushaaraadka lagu bixiyey 2010-kii wallaahi waa su-aal aan horey lay weydiin laakiin caawa xaqiiqada haddaan kaaga waramo aniga wataan ahaa aasaasayaasha baarlamaanka carabta wax badanna aan ka shaqeeyey baarlamaankaasi nin aada loo ixtiraamana aan ku ahaa guddiga arrimaha dibadda iyo maraan guddiga maaliyadda ka tirsanahay iyo anoo wasiir oo kale u shaqeyn jiray oo wasiir arrimo dibadeed ya xataa safaradayda oo ay ku jiri jireen oo inaan Yurub aado ururo caalami ah aan lasoo shiro Maraykan aan tago Eeshiya aan wadamada Far East ya xataa Siyool aan tegay ya aan tegaayo maartay yacni meel wada Maleysiya xataa Indonesia tegaa ya wax badan oo marka xog ah ani aan hayay ayaa xilligii Cabdilaahi Yuusuf lacag 2 million oo ayada ee ku jirtay oo Maxamed Siyaad Bare uga tagay qaabkii loo isticmaalay anoo og ayaa madaxweyne Sheikh Shariif ayaa dooxa shirka qimada ee maarta la isku yiraahdo madaxda carbeed ayaa wuxuu codsaday in miisaaniyadda naloo kabo waxay ogolaadeen dowladii carbeed in dowlad waliba 10 million miisaaniyadda Soomaaliya lagu kabo oo dowladda carabta ay dhiibayaan carabta dowlad walibana ay tiri anaga toos u bixineyno wax jaamacadda dowlad carbiya xataa loo marinayo maa toos hand to hand dowladdii ugu horeysay ee bixisay ayaa waxay ahayd dowladda la yiraahdo Algeria shirkan wuxuu ka dhacay Doha heshiiskii Doha la yiraahdo loogu magacdaray ilaa weli waa jira heshiiskaasi waxaa dhacday lacagtaasi Algeria bilowday 10 million
كهر العجا جرتي وتدو مليون وكلمية جاريس أو أيضا عبد الله يوسف أو عبد الله عريمي وأنتي عماني وأنا عيال بلاج سفيرنا وها عمان في صومالي أنا نجيب بذي إيكو جيريو ذي عيال بلاج أها أيال العك تاسفر إيو كاني تن مركا أيضا خسنت جاكو جرتو وأن حقو قالوا أهي نين آن صاحبا هاين أو سمير حسن اللي يرادو أو قابل سنة أريماه بريق أفريكا حلقي جنرال عيديد إيو علم هذا إيدا قال لما إن حمر دور جير أي ماذين أسيق قبر وزير قاشان لقا أيضا فائز أبو نجال ليجري حكتا أسي أنو هاي أيا وحان إلي الله إله ما أنت أيا كو حبوانتا هاي ديبا ما أرتي إيه لعكتا سنوالا صور شوي لكن مركز دولة دي إن مصور شو بين مسي مايا هل دولة ده صور شوبتي واقرت عمر عبد الرشيد وجوجا لصور شو بي عمر أنا جا حكومة دي سي والله كعي أنا جا لفترك إن عارن قبلني ومحاي لي قدون كي بين جا حوجين عن أي أي جا ما أرتي وصفة شر الجرعة أو شر قادم مدوين اللوجا ساري أنا جا لقى ساري قدون ك وبرلمان قدون كلي العيرين أي حبني سكرن أي جوجا يعني قولي جا ما أرتي وإذا كنا ما تيل ده هيو أيان لقولا كعي وزير رأي أنا لقوا مصلحي أنا وزير كأريمه بلشاد لقوا مصلحي وأنا كوكا نعد حتى أنا يقولي جي منا كل شيء يا I'm always وح أنا إيه أها priority ورودن كان ما قلت هذه واحد شخصي كهذا مكان إيه واحد ودن كورن سامين كوي على ناي بركي أنا ما الحين ما هذا كجارد وك عراضي ما قرت إسماعيل عمر قالي جوجل شيء دي آيات حرمين ويدين ويري نمان كي أقول هذا إنا دولة وذاك لو بقرطوا وقتين إيش شن حلوان إذن سي من حوين إذن دور تري إذن وزارة أتكن ستين كي منيستر إس أتكن ستين بركة شريف شريف حسن وزيركو وزيركو مالية دني سكها إذن وزاركو حيان سكها كل أي غوضة أنا وح على الشيء قم ما أنا هيزني مو رجعني رجع بقاتي يا عبد الله يوسف كجيري يودي يا دولة دي فترة لك أنا هين مركة يود الحكومة دي عمر عبد الرشيد هو كعدين هذا عمر عبد الرشيد واردني جاب كاسي ماشي يلا شيخ شريف وحو مقعابي فرماجو مدحوينه فرماجو وانيغا نيروبي ديار اسلا سارني واسغا يغرن لكن اني ان غرنين اي ابو كربالي وان حاسكي اسكو جامعه اهين واد اسكو في عيين وانيغا سو دوين اي قيمين ما ارتي ان كلا كلمي ان ان عرب ليغ ان حد ان بارلمان كان او متلين او لا سوداي ايو اي ييري مركي رئيس الوزراء او نقدي ييري هافر غير ميشان وحاربنا ان دولتي سيدي لو سوتسين لا مشاره بحن dadk ciidan ki mushaar ma haysto ya shaqali dawladda ciidan ki wax ma haystaan waxan kan maxaad arab xageed aniga wuxuu igu yiri wallahi hal telefoon international community ma haysto wiir ya waygas lama gacabay saas ma waxaan lahayn information lahayn waagay ma garti waxaan rabaa sidaan adduunka ugu xirmi lahayn arab adaan nooga aqoon badan saan waxa u heli karno madaxweyn waxaan in fursadan ku haya ilaahay baa waqtigan anagana kulmiyay waxaan 10 milyan oo dawlad Soomaaliyeed lagu talagalay ee dawladda Algeria soo shubtay codsigana Sheikh Sharif u leeyahay ya madaxweynaheena ayaa ku jirto lacagtaasi ya weydiiso nin Samir Xusn la yiraahdo oo saaxiib aanay oo arimaha u qaabilsan jaamacadda Dawladda Carabiga ayaan kugu xiraya goorme lix saaxiibnimay ku dhawdahay ya saqdahay markaas waxaan iri waan waxya English kula sheekayso waa nin furfuran asagana ana la hadlayo prime ministerki Soomaaliya oo wax galkaada iyo wax tarkaaga iyo abaalkaaga Soomaaliya ay ku hayso ka dhaadhacsan ayaa kula soo xiriiray la hadal ninkii markaan saas ku yiraahdo sheeg dhulka oo la weynaaday dadka waa ogtay dawladnimadu dadka yaqaan macneeda hadii lagu yiraado ninkan wuxuu ka mid yahay dawladdaasi ilaahow dil u yiraahdo sarkaal way ama kan waa lagu qadarinaya prime minister markaan ninkii dhulka la wareegay markaas raisul wasaara ma sha Allah waa u dhigay sayn si diblomaasiyad ku jirto oo la hadlay la ultima marka dantii u lahaabo u dhaxgeliye u yiri gacanaa idin karabna anaga dawlad hadda urdana oo aan dhaqaale loo haynin shaqaalii mushaar male ciidamadii hadda rabna inaan isna mushaar male maxaad gacan naga siin kartid 10 milyan aad idin haya mugartaa yaa diyaar u tahay oo la idin ku soo dhiiba talo igu soo celiye waxaan irti horan ogaa special envoy ee arab league oo abdul arim loo soo dhiibay abdullahi yusuf waxaan ir special envoy yiin joogo halkan Idris la yiraahdo Suudaani oo guud weyn u ah ninkaas noogu soo dhiib markaas uu karduuna markaas uu door special envoy Mr Idris oh you know him yes okay taban ka million oo jeeg ah ayaa loogu soo dhiibay ma aragtay ambassador Idris asaga guddoonsiyay Nairobi loogu soo shubay bangiga ah ya
kadibna uu mushaar uu ku bilaabay waa tii uu ku faanay isagoo mushaarkan uu bixiyey uu ku bilaabay ciidamada hobollada waa beri iyo kuwa kale ayagana ilma agoontooda iyo wuxuu ka dhiidhiibi karaa shaqaala uu ka dhiidhiibi haddana inuu yiri khasnada waxaan oga tegay markii mar kale murashaxnimo oo madaxweyne ee asaga soo rashaxay oo kadib markii asaga ee kambala accord ee asaga lagu cayriyey magartay $2 million baa oga tegay yuri khasnada khudbadiis way duuban tahay baarlamaanka dadkii dhegeysanaya kamid tahay statementkaas ya ama presentationkaas markuu sameynayay aniga marka haddii maanta qof lagu qadariyo oo aan ahay taariikh fiican adduunka meelo badan rag oo aan maanta aqaano oo waaweyn ninkii soo badbaadiyey soomaaliya haddaadan shir guddoomini maalintaas halkaas nairobi ku burburi lahayd we underline it waxaa ku meel gashan ani waxaanahay state department ninkii lagu casuumay ya asagoo guddoomiye ku-xigeenka koowaad aan ahay ee maraykan ya washington d z ya arrimaha soomaaliya wax laga weydiiyey as a research ee aniga warkaygana lagu qancay ma gartay xal soomaaliya aniga ay ka dhiibtay yacni shirarka baris iyo london ee lagu qaban jiray iyo belgium iyo geneva iyo jaaliyadaha soomaaliyeedna waa yaqaanan siday igu soo dhawayn jireen ee qiimaheeda horta ayaan taariikhda alxamdulilah haddii cid wanaag sheegayso ama aniga taariikhdeeda ee wax un wanaag ayad ay ka taqaano horta ayaa igu xusayso waana yidhaahdaan maaratay inta garanaysa ee maanta ee inaan madaxtooyada maalinta ee calanka soomaaliyeed in laga taago cali ethoobiya laga taagayaan arkaya niman kusoo qoraya baraha bulshada it's very shameful to you magarta waxaanan jirin inaad dadka u sheegtaan waa laga fiican yahay calanka soomaaliyeeda laga taagay wiilal soomaaliyeeda joogay waa ifaham sooma oo meesha ku jabay oo ayaga ay ilaalinayeen madaxtooyadan ya ayagoo gaajaysan ya ee aanan dhicin in la burburiyo walow dhibaato fara badan ay soo gaartay iyo qashin badan iyo waxaasi marka laga reebo laakiin sumcaddii astaantii qaran ya inay jirto maanta madaxtooyada soomaaliyeed ee aanan u baabi'in sida baarlamaankii asambleya nasionaal soomaaliya ee ku yaala maaratay daljirka daason agtiisa ya ay mudan yihiin wiilashaas soomaaliyeed in maanta lagu abaalmariyo iyo wasaaradda arrimaha dibadda dhalinyaradii haysay iyo raggii maanta ee ayagan aan ogahay ayadoo sideedii ayaga ay gacanta ku hayan iyo raadii muqdisho ya oo asagan cajalooyinkii oo loogaga tegay oo ayagana waxay yacni meelaha ee badbaaday ee dadka usoo mintiday ayaan qof qof u aqaanaa maanta raggii joogay ama dhalinyaro ha noqdaan ama qaarkooda saraakiil ha noqdaano yuno annaga marka horta taariikhdaasaan usoo joognay dilna waa usoo joognay dhibna waa usoo joognay rafaadna waa usoo joognay ayadoo habeennimanna lagu soo weeraray sheekh shariif uu joogane inay ethoobiya u fududaato xataa inay soo gasho ya waxa aan ka cararnay meeshaan day naasablo tuus ay kugu tahay ya ayaa waxaa la yidhi shabeel waa lasoo dhaafay ya nimankii waa kuwan hididididdidma habeenkaasi waxaa dhacday war ma ogol yahay qoladii logisticana xataa inay soo gasho ya waa nimanka hadde waa taqaana wadaadada hadda oo maaratay oo sheekh shariif iyo gruubkiis wixii kasoo haray ragga kasoo haray ma magaca igaga baahan tahay ya laba inay u kala jabeen soo ma ogid midna dowladda ay la heshiyeen sheekh shariif ku yisi inta kalen inta hadda ilaahay hadda dagaalka wadda inay yihiin ya marka arrintaasi marka iyadana aan ku xiro ya waa habeenka xaaji muuse uu ka badbaaday marino in lagu weeraro waa habeenka injineer cadow ee uu ku dhintay meedkiisi aan kasoo qaadanay maslax ma garta ya balcad agtiisa yunow waxaana dadaalkaas sameeyey badbaadintaasna xooggeed lahaa ee dhabarjabinta ku sameeyey cabdiqaydiid buu ahaa maaratay oo taliyaha booliska u ahaa yunow anaga we say the details anagoona ka been sheegayna taariikhda qof welibana wuxuu ka galay iyo wuxuu ka guday iyo waxay taariikhda uu ka yahay ee maanta haddii la yihaahdo inta aniga cimrigeyga ee aniga aan wax soo gartay oo aan waxaan waxaad iga weydiisay aan si cad a aanan cidna aanan ku dulminaynin cidna aanan ku buunbuuninaynin ya aanan meesha aan soo dhigi karin miiska weeye wax badana usoo joogtay baarlamaanka ka waran baarlamaanka hadda waqti badana aduu kusoo jirtay hadda kama mid tihid bal isbeddel kuu muuqda hadda baarlamaanka inuu ku yimid ilaa xilligii adkaa uu baarlamaanka soo maray ilaa hadda oo 2022 la joogo isbeddel ma kuu muuqdaa yuusufow runtii su-aalo aada muhiima ayaad weydiinaysaa isbedelka horta isku si looma wada yaqaan soomaalida qabso adigoo yuusuf ah meesha aada fadhidid haddii aad ka kacdo oo aniga aan soo fariisto sidii aada u fadhiday si kasii duwan xoogaa aan u fariisto microfoonka midigtaad ku qabsataa aniga aan bidixda ku qabsado dad baa isbedel u yaqaano makasta laakiin isbedelku micnihiisu qof qof ku bedel ma aha wixii ninkaas hayay ninkaan u dhiibna maaha
waxa ee dhaqanka ee jiro ee Soomaaliya ama horumar ama dib u dhac waxa laga dheehan karo oo dhamaan amni siyaasad bulsho dhaqaale dhaqan ay qosayaan ayaa ninkii wax ka bedela ayaa la dhihi karaa tusaale maanta mayd maxaa la yiri maxaa ugu dambeeyey kan hadda la sida awood qaybsiga ee Soomaaliya maanta waxaa la dhihi karaa madaxweyne xasan sheekh waxbuu ka bedelay waay prime minister weli aanan jiha aanan ka imaanin ayuu ka keenay madaxweyne hii ka horreeyey sidoo kale waxa waaye wuxuu ka keenay asagana si la mid ah jaha aan prime minister laga filaynin dee markaan furka ahaa markaan kugu ballaariyo masalan wax ay fahmi karaan waayaa maaha dadkan academic lama hadlayo markaan ya bulshada waxay ka kooban tahay classes ma garta ya wax ay fahmi karaan kan ugu koray kan ugu hoosaan kaan hadlaya markee ra-iisul wasaare cali xasan cali ma artay xasan cali khayre markii la magacaabay daday gariibku ahayd saa yaay xasan cali khayre loo magacaaba yaay meeshan dad culculusaa jooga yaay reero kale ayaa maartay ayaa laga sugay maayana meeshaan hadda inidu igal fud kasoo dhaha lama sugaynin waay fahm soo maa haddana meelaha laga goobay ee lalaha ra-iisul wasaaraha waa ka imaana hibilbaa hibilbaa ma keeni doono hereer hibila wax laga weydiina iyo sidii la lahaa iyo inuu ma aragtay afmadow fud uu kasoo yiraahdo nin sugay ma jirin ma kartay this is even xataa waxaa la dhihi karaa waa isbedel ku yimid oo beri la filan karo ya beelaha kale ee kale gu rajay wada gashay kulli dhammaan dadka kale maartay inuu madaxweyne beri haddii ra-iisul wasaare ku-xigeen uu keenayo hadduu maxkamadda sare uu qof u magacaabayo haddii uu ma aragtay xilalka kale ee wasiirada ee maaratay culculus eed ah inuu dad aana la filayn inuu madaxweyneha ugu dhiibo kabaasati iyo aqoon iyo waayo aragnimo iyo garasho inuu ku keen ayaa rajo hadda ayaa bilaabatay ma gartaya laakiin booskaas dad u xiran yahay ilan sanadkan anaga waxaan soo aragnay kursi baarlamaana dad loo xiray xataa waa soo aragnay magtahay dareenkan anaga maba nagu jirinbo dadka soomaaliyeedna sidaasay qabaan badi marka waxa waaye isbedelka waxaa loo baahan yahay wax fiican waxsan ku kordhi xataa waxa waaye samaan samaan sii kordhay waaye laakiin wax fiicnaa waxun adiga aa ku bedeshay oo nin hebelasan oo dhinacan microfoonka uu midigta ku qabsan jiray bidca adigana ku qabso ya ama kursigiisa xagguu dhigan jiray adigana in kasoo jeeday that's not isbedel wuu dhaca laakiin isbedelkii yaa sidii la raba ahayn sidaas uga jeedaa waa isbedel waa jiraa laakiin annaga baarlamaankii hore madaxweyne xasan sheekh aan ku halqabsanaya waayo kii ugu dambeeyey isaga warkiisa hadda noo taagan ama artaya markuu joogay galmudug wuxuu ku khudbeeyey experience waxay tahay waa la ogaaday ma garta ya waay aragnimo waxay gasho iyo waxay guddo aniga maanta raggii waddanka joogay wax badan ee waaye aragga ahaa ayaan ka mid ahaa waa soo noqday uu yiri markaas wuxuu dhiibayay madaxweyne qoorqoor inuusan ka rajo xumaana inuu soo noqon karo ma gartay aniga waa soo noqday tusaale waaye arag barke meeshan dadka cusuba meel weliba ayaga inay isku soo bandhigaan ilaa qurba laga yimaado inaga inaga lix toban sanaa fadhiday adiga toban baad fadhiday adiga siyeed baad fadhiday meesha adiga ma iska fadhinayo inaysan taasi meesha loo fadhinina in lala yimaado wax ka bedeli karo shalay qofkii meesha jooga marka saameyntii ay ku yeesheen xildhibaanadii hore inay keentay maanta inuu madaxweyne xasan soo noqdo inuu mudane aadan madoobe ma aragtay guddoomiyihii baarlamaanka hore ahaan jir inuu soo laabto inay sacdiye oo baarlamaankii hore ku jiri jirta inay soo laabato abshirow guddoomiye ku-xigeenka labaad oo ku jiri jira inuu soo laabto mudane cabdi xaashi oo ahaan jiray maaratay aqalka sare inuu soo laabto you know wuxuu yidhi marka waxaanoo dhan experience iyo waxay ku yimideen ya iyo waayo aragnimo oo siyaasadeed rag bisil ma gartay laakiin weli baarlamaanna ma soo maray anaga labaatan iyo ku cod oo maaratay oo la khaldaayo isaga dad aan la codaynin xataa maaratay ma raba inaan xoogaa aan duqeeyo saaxiibadayda cusub laakiin waxa waaye waxay ku bilaabeen waa laga fiicnaa oo madaxweynihii xataa inuu ujeediyo uu yihaahdo qof waliba waxaa lagu soo doortay ama lagu idmaday ama lagugu keenay inaad qaranka ushaqaysid maxaa yeele saddex kale fadhiyaa la fariistay saddex fadhiyaa la fariistay laba kooramkii waa la ekaan waaye cid filaysay ma jeer bismillaahi raxmaan raxiim oo shanqulow ya 275 kii kalena wuxuu aha 150 150 ka jer meeqaba 125 baa maqan ya xataa kooramkii wuxuu ku furmay kii saddexaadna 150 waa weli miisaaniyaddii laga hadlayo isbedelkii marka ayaga ay dhahayaan samaynaynaa gabagabadii aan isla soo gaarnay mudane xildhibaan hore sanadkan xildhibaanimada qaab noocee ku weys
والله إنكوا العلي مرة صوبتوه أرتى أيده إلهي لون نسبي وحي ونكسن وحي أو نكسن أنا شيطانة يو عنا لي نهدو أنا عندنا مرة يعني إنن إلهذو وحي ما قاركود لكن وحل أجي هاي أمة صومالية أكت هاي تذكر عن كرسيكم متلاين أجيهم ننكا ولالك إسقر للسيين أجي هاي dadkii isaga iyo manxiiskiisi kursigaasi loo maartay xalaaleeyeen ay is wada ogihiin ilaahayna rasuulkiisi maanta waxu soo sheegay iyo mukhaalafada lagu sameeyay iyo anaga dulmiga marka aan tirsanayna inta rabbi uu ka warqabo aan maleenaya markii la i weydiyay oo fawdo amriya ila allah ay taagnaydna kalimad baan eriyo dulmiga hadii lagugu sameeyo ilaahay raaliga aan ka ahayn ee naftaydii aan ka xarimay oo hays dulmina yiri isaga sida uu u jaasiyay u yaqaana weliba waxaan soo qaatay beed shicira imaam shaafici uu tiri yiri walaa tadrimanna mahma kunta bimuqtadirin weliga waxa dulminin oo ha dulminin haddaad leedahay awood aad wax ku dulmiso weliba faina dulma cuqbaahu ila nadami yacni dulmiga kan ugu dambeeya aakhirkiisa wuxuu kugu noqon doonaa mid aad ka shallaydo ma gartay caynaaka tanaamu walmadluumu muntabihun indhahaagu way seexanayaan kaad dulmisayna wuu soo jeedaa yadcuu calayka wuu ku habaarayaa wacaynullaahi lan tanami ilaahayna indhihiisu ma seexdaan ducaa lmadluumi mustajaaba anaga waana la dulmiyey ilaahay baana arrinteenna u dhiibnay ufawdu amriya ila allaahi wallaahu basiirun bilcibaadi ilaahayna hadde tallaabada uu qaadayo annagana lagama tashanayo maamul goboleed lagalama tashanayo cid la weydinayo male siduu u qaadayna isagaa yaqaan ciddii samaysayna isagii ka rabbigooda laakiin in nala dulmay taasi qarsoodi maysan ahayn ummaddana waa ogtahay ilaahayna u ogyahay aada baan ku fahmay su-aasheeda ugu dambaysa siyaasadda ma ka fariisatay mise waxaa rata inaad soo rogaal celisid su-aal muhiim ah waaye waxaan umaleynayaa nin siyaasi weyn ah inuu weliba raggii laxdameeyada cabdiqaadir soobe iyo rag culculus oo gadaashiisana sidaasi jawaabtaasi bixiyey siyaasaddu albaab laga galay leedahay laakiin maa garta albaab laga baxo male siyaasaddun macneedu maaha inaad kursi inaad ka haysatid ama lagu yihaahdo waa xildhibaan ama waa lagu yihaahdo waa wasiir ama waa madaxweyne mar haddaad xil soo qabatay waddankana aad wax usoo ahayd mar weliba tala ayaad ku leedahay dalka siyaasaddana waxa waaye ama magacownow ama ha magacownin sida qof waliba maanta ilaahay uu yiri ama rasuulkeena uu yiri kullukum raacin wa kullukum mas-uul an raaciyatihi kulligiina waxaa tiin dad la raaciyay adeegayaal dowladnimaduna shacabka ayaa horta iyada sal u ah walow annaga aan u naqaano inta ka tirsan golayaasha dowladda shacabkana waa kan ka nimid waana kan aan u noqonayna nin walbana uu ogyahay maanta shalay dadkii madaxda ahaay oo dhan maanta madax ma aha siyaasaddana weli dhinac bay kaga jiraan dhinaca fiican inaan ka galno ayaa muhiim ah welina maaragtay talo iyo wixii annaga naloogu yimaadane wixii kaalinteena waa ka geysanaa hadday dhinaca kale ay noqotana dalka hadee marna qoraya lagu difaacu haya marna qalina lagu difaacu haya marna maskax iyo caqli iyo garasho iyo waayo aragnimo qof weliba taasna qeybta aan ku leeyahay oo midda aniga la isoo diyaariyey wixii aniga igu baxay ummaddaa soomaaliyeed canshuurta islaanta yaanyada gadda ee ahayd weli taasi aniga waa aaminsanahay in laigu leeyahay mar weliba ama xil aan ahayo ama yaanan haynin waxaana mar weliba iga go-an oo aan iri backgroundigeyga kan aan ku faano waa anigoo ahaa nin macalin jaamacadeed oo lecturer ah ama professor ah welina himadeyda aanan ka go-in anigaa sii jecel weliba inaan wax sii barto hadda waxa waaye b h d baa aniga ii socoto maaragtay qoraal waxaa qabyo ii ahaa yacni qoraallo fara badan oo dhaqanka soomaaliyeed isbarbardhiga kan xoolo dhaqatada beeraleyda iyo dadka deexda dega ee kalluumeysiga waxyaaba badan oo activities ayaan ku dhex jiraa af soomaaliga hodantinimadiisa iyo luqadaha kale ee caalamka jira iyo isbarbardhigeeda taa laftirkeeda waxa waaye
يعني سياسة دلك اللي هو مارينايو قيب كم ده يام بمشاركو قادرين أيام لنا كتيرها مركا مر وريبو سياسة أيضا الباب كي أنك قلني كل اللي بو هديبو أنا هدي لا يدرس هذا نقولي أو لا يرى هذا هو شاسنة واقعه يعني رجينا إن إنت مارتي نوغا قابل نوغا قابشتنا هدان لي هاي كرتي ده دي أبو ده دي أخون ته ده كبخيل ما يودن كي وحو أنا كي كرت ويا أدب أمها سنتهاي مدن حلبان هاري محمد عمر طلحة قد هان داود يال برامش كي حق يحسوس أو أتكلا سعتين تلفشن كا قوبشوك انتاس أيو إنو قدن يهاي برامش كا ما هذه هكا قاعدة وحا مرتي إيقو أها بروفيسر محمد عمر طلحة ورنتي أينو وحكوي ديني الرمو دورة oo markaasii uu soo joogay xaaladihii adka ee dalka uu soo maray wixii dhacay markii dawladdi Allaahu naxariistay Maxamed Siyaad Barre ay burburtay barnaamijka waxa idin la socodsiinaya anigoo ah Yuusuf Cabdullaahi Maxamed barnaamijku waxa soo diyaariyay Cabdi Axiis Axmed Gurbiye Wardi Axmed Cabdalla ayaa dhinaca kaamirada iga saacidaynayay intan barnaamijkan mid lamid ah dib ugu kulmi doono waxaan idin kaga tageynaa sidaas iyo nabad gelyo